solaab shamee jirto shaaxintii la cabbi jiray lacab caana qolan lahaa gurigii baa lagu soo la gurigii binka yimid hooyadii baan baray inaan hebel bal yaraada hooyadii weeyaan walaashay weeyaan abtigii baa briga nare joogay abtigii weeyaan waa inaan kan wala sheekaysta hayo hooyo soo dhow fariso fadhiga loo gudbiyay hooyadii baa inanta inaan iga yar baa joogtay iyadana ku tiraday inaga u geysha caanale iyo maxaydan cabitaan iyo sharaab ku cabay u geey xaqi baan fadhiyay inaga halka ma kula sheekaysanay hooyaday daarad halkaas laga maqlay aad brandada hadalkooda abtiga iyo hooyada iyo hadhow inanka wii iska tagay inanka malaad isaga wada ku way qofkii malaa waxaan ahaa deenan ula sheekaysto gurigooda inantii hore soo geysay aniguna markaas waxaan ahaa inantii hore soo gurigooda mar xaafadeeda dahablaa ila dhashay inantii hore soo guriga ninkeenta hooyaday waxaan ka dareemay markaan wajigeeda arkay waa garanaysaa hooyooyinkeena soomaaliyeed weynu yar adag noo xishoodkii dhaqankii baan ugu dambeeyey iyadoon ku oranayn dee wax fiican baad samaysay haddana waxaad ka fasiran kartaa hooyada markaad wajigeeda eegtid macnaha waxaan dareemay hooyada inay ku faraxsanayd dhaqankii aan sameeyey sababtoo ah laba midba waan ka arkay markii inanka sidii wanaagsanada loo soo dhaweeyey markuu inankii tegeyda haddii hooyaday dhibsatay iska garanaysaa dhaqankeeno markii bay oran lahaa maxay waxa kanaad samaysay mana caawanan ii keentay halkaasay ka bilaaban lahayd sheekadu soomaa laakiin waxaan fahmay hooyada inay ku faraxsanayd hab dhaqankii aan sameeyey taasi aniga waxay isisay kalsooni ah inaanan u baahnayn inaan jardiin fariisto qofka la hasaawayo aniga raxadeedii kalsooni baa i gashay ah inaan gurigayga qof ku marti qaadi karayo ma fahamsa marka hadalkan ku dheer markaa waxaan ka wadaa nolosha nolol qurux badan bay ahayd inankaas aniga guriga jooga oo gurigayga imaaday deeg isaga ruuxadiisa waqtigaas may jirin dadka xumaan ku soo dhacaysa waxaana iminka maqlayna ee dhegaheena ka badbadanay muu jirin ma fahmin oo sababta qofku inuu si guud aad isaga sheekaysataan oo iska hadashaan oo adigoo wax maaragtay jacayl iyo kusii saabsan gunta u daadegin intaa yaree maaragtay lays arkaya intaa yaree layska hadlay lays horfadhiya baa noloshiba ku qanacsanayd wax weyn beba intaasiba kula ahayd waqtigaa yaraad qaadanaysid telefoon may jirin badan may jirin internetkan iyo adduunyadan hormarsan dadku waqti walba fursad laysuma helayn haddana qofkaasaad la baxdid intuu doonaba ha kaa maqnaaday kalsooni baa ku jirtay aaminaad baa jirtay adoon arkayn maalin kasta ama aadan maqlayn oo maaragtay haddana waad sugayso qofkii waxaad moodaa qofaad adugu leedahoo meel kuu yaalay laakiin maanta daba ka walwal baa jira qofkii qof meel kuu yaala adigunaad meel u taala de dad waxay isku og oo kalaa tihiin kama baqaysid ama ku qiyaama ama kan kugu sameeyaa oo dee aaminaad qurux badan baa jirtay kuguma soo dhacayn maaragtay ninkani kulama soo hadla ama kuuma iman habeen kasta ma aragtid ama naa kale la baxa ama meel kale aada ama maaragtay waxaasoo dhan kuguma jirin mayde waxaa jirtay kalsooni yaro qurux badan dhowr isbuuc maalmo adinkoo qofkii is arag oo dee telefoono layska maqlay may jirin mar dambe yimaadeen laynlaynkan iyo xaafadaha waxaan lasoo geliyay telefoona may jirin mafahmaysa marka anigu waxaan xasuustaa inanka markaan dee la sheekaysto islamna inaas arko oo kaleto dee xaafadeeda masaajidka loo maraa meesha xiriirku xiriirkii ilaah iyo xiriirkiiga way isku xidhnaayeen marka salaada loo sii socdo gurigayga wartiisiba ahaydo halkaas ha uu sii socda marka qolkan anigu seexdo halka yare la maro buu ahaa marka salaada laga soo baxo halkaa baan daaqadan furi jiray halkaasaan kasugu jiray maanta salaada kagto fiicantaha haye intaa unbaa dee way ku dhantahay bacaawada halkaasaan ka dadku dad qurux badan bay walaal ahaayeen dad ilaahay ka cabsanaya bay ahaayeen dad xalaal quudata a bay ahaayeen dadku waxay isku darsadeen xalaal iyo daacadnimo ogowna qofka hadduu qof xalaal quuto yahay maaragtay waa qof ilaahayna uu ku xiran yahay ummadna ma dulmiyo maxay ahaydeen dadka uu la nool yahayna si qurux badan buu la noola aniga dariskiiga beenkuuma sheegayo aan ku soo dhex koray dad aada u fiican bay ahaayeen weligiina maaragtay qabiil cid kumaana yasin cid kumaanta koorin cid kasta oo ugu badan soomaali maaragtay laysku kalayaso ama lagu kala dheerayo anigu maan arkay qabiilo la yasay qabiilo kale anigu cid walba meeshaan kusoo koray xaafadan kusoo koray way deganaay laakiin waxay ii wada ahaayeen walaal iyo ehel bay ii ahaayeen oo maaragtay inamadu walaalahay bay ahaayeen maamooyinka hooyaday bay ahaayeen dadkii hadda waxaan garanaya meel yaroo naga shisheysay dadkii xamar berigii dagaaladu ka dhaceen dadi soo degay baa jira marka waxaan xasuustaa inama meeshay saambuusi waxbay ku sameeyaan ama khaayadihii geyn jireen dad iska danyar bay ahaayeen
waddanka Soomaali marka baraagta dadkii qasabanaha biyaha tuubooyin kugu jiraan qof walba ma awoodi jirin marka marka waxaan sameyn jiray guriga qasamid baa ku jirta waxaa lagu talaali jiray baraagta baraaguhuna way ka biyo qabow yihiin tuubada tuubada waqtigeed ee xagaaga noqoto waa kuleyl biyuhu marka intaan biyo caagada ku qaado baan inimada u geyn jiray inimada uu geyn jiray waa dhex fadhin jiray marka afreer xamar bay ku hadlayaan marka sheekadooda waan dhegeysan jiray sidii walaashooda kale ay arkayeen iyaguna iigamay faa'iideysanayno khalad imay fahmeen aniguna khalad umaan fahmeen markii sambuuska diwaan galabtii way ii dhigi jireen sambuus baa la dhigaa mashmash baa la dhigaa bur baa la dhigaa galabtii markaan casriyaha kare dadku dibadda soo fariistaan maamooyinka jira diimada la soo fariisto halkaasaan sambuus keenaa halkaasaan sambuus keenaayo xagee hooyade waan ogahay halkaad ka keento hunbay igu tiraada walaalahaaga halkan deganaa waa ku soo siiyey aroorta markaan dabka shidayo weligay dabmaan aasan albaabkan furaa way ogyihiin albaabka gurigayga saasoo kale looga soo laabta wax badan noomay jiraan albaabkan furaa waan laabtaa un marka hooyadayba maxay ahaydana khayr allah siiya waxay istaagi jirtay guri labada guri dhexdooda meesha si maadaama habeen iskata wax kastaa dhici karaya markaan inamada u tago oo dabka soo qaato mid unbaa isoo kaxeeya isna dhinacii hooyadaygaga beegantaa dhinaceeda kale wuu istaagaa markaasaa laysoo buuxiyaa daasadaha caananidoogo waaweyn oo dab ah maanaaba u baahanta dhuxul inaa shido alyaan waxaan ku dusayaa waxay tahay dadku siday isugu wanaagsanaayeen isugu cabsanayeen inamada waxaan xasuustaa markay tagaan makhaayadaha ee maaragtay soo xisaabiyaan lacagta soo qaadan xalway keeni jireen xalw kismaayo xalwa la yiraahdo baan aad u jeclaa midba weligay marka waxa lagu keenaya way badan tahay way yartay midba tumin ii keena midba rubac ii keena aniga waxaa shaqadeeda maaha aad baan u jeclaa xalwada aad baan xalwada u jeclaa iyaguna walaalo ay ahaayeen ana walaashood baan u arkay inay ahaayeen macna waxaan ku tusay dadku siday isugu fiicnaayeen anoo og inay inama dan yara yihiin anigu markaan waan ku xisaabtami jiray iyaguna way igu xisaabtami jireen quraacda u geeya maalmaha maaragtay nefaf la qalo alabari la sameeyo jeeg unba un buuxiya hooyaday haa walaalahaagii baad u guraysaa bahdii kale kula dhalatay unbay igu oran jirtay u dhig meel fiican waan guraa waan u geeya macna waxaan ku tusayaa waxay tahay gabdhuhu hataa waxay ahaayeen gabdho xishood badan gabadhu waxay ahayd anagu wax walba maan sameyn jirin waan xisaabtami jirnay tusaale yar hadalka waan ku dheeraada hadda ka hor waxaan xasuustaa xablaha jiray aan xoogaa dirisahaa iga fogaa aan isla soo karnay yaraantii isla ciyaari jirnay marka mooyi waddankii tv xami olayn xaafado meelo shineema la yiraahdaa jirto filmaanta hindiga lagu daawan jiray marka hablahaasi halkaasi tegi jireen marka anigu markay maalintii tahay baan hablaha u tegi jiray dariskayga weyaano gurigooda jardiin daaqada meel yaroo jardiin la fariistay qololkooda meeshaasa fariisan jiray marka wixii baa laga sheekeynaya xalay dhacay marka inan baan isku daanaho iskuulka isla tagnaa wixii baa laga sheekeynaya marka walaalkay markuu halka marka gurigayga loo maraa hablaha gurigooda walaalkay marka daaqadaasu iga arkaa maaha habluhu inay xun yihiin maaha inay sifo kale leeyihin laakiin walaalkay wuxuu la dagaalamayey in maaragtay aniguna aan ku dhiirado in habeenka dambe shineemada hablaha u raaco halkaasuu ka dagaalamay hadhow markaan guriga tagaa dee cashar lay dhigaya aniguna ma daaye e maalintii isla meesha baan fadhiya isma yarada atleast meesha shalay baa lagugu qayliya lagugu canaante bal halka hoose dhulka a guriga ka fariiso jardiinka mooye waxay ugu falaysaa usoo ordaa jardiinkaas unbaan fariisan jira kumaan fikirin marka habluu way sacadayaan sacadee sineeme aadan raac igumay jirin just intaa yare la qoslaya la xaraabaysanaya unbaa wax weyn la ahayd haddana weligii hablaha wax xumaana kama arag keliya shineemada waqtiga hablaha aadade waxaa loo arkay hablo xunxun baa loo arkay fahmaysa inanta shineema aadee xilli dambe imaata waxaa loo arkay gabadhan waalidkeed maaragta markaa gacanta ku hay ma iyagu xumaani may jirin way iska soo xaraabaysanayeen hable iska ahayeen lama fahansanayn laakiin waqtigaas aan noolnayn dhaqanka marka adka marka waxaan ku tusayaa waxay ahayd walaaladu waxay ahayeen walaalo gabdhaho walaalahood ka warhaya aan u ogolaan walaashood in maaragtay meel xun maaragtay cimadho gabadha raaxadeed waxayd inan ku xisaabtanta walaalkeed anigu iminka waxaan ku xisaabtami jiray inaan walaalkay uusan kaftanku ka xidhmin walaalkay inuusan madaxiisa hooskiin markuu meel soo fadhiisto u hadlo inaan la oran maada hadlaya heblaayo walaalkeed baa tahay waxyaabaha igu dhiirigelinaya qofkaan la sheekaysanay inaan gurigayga keeno taasay ahayd saan biriinta qof jardiin igu soo arko uu walaalkay madaxa hoosu dhigan anagaad nooga sheekeynaysaa balaayo isaga kaa dhigaysa walaashaabaan xalo iyado halkaa dhagax fadhido kusoo dhaafnay inaan lagu oran
waxyaabahaas oo kale igu sababayay inaanan sabab u noqon walaalkay inuusan meel kasta ka kaftami karin. Isagu intuu ilaalinaya anigu in ka badan baan ilaalinaya shaarka cad walaalkay xiran yahay inuusan wax yaroo maaragtay dhibic yaroo ka muuqata aanu gaarin. Wow. Marka macnihii noloshaas aan ku noolay nolol aad u qurux badan bay ahayd. Degan waan ku soo noqonaynaa noloshii horay. Horta hore waadna qaaday, waxaadna saartay, waxaadna saartay thalli waan kornay oo hawada ku jira duulaayo. Maskaxdayda dhan waad qaaday wallaahi. Nolol waxaadna geysay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad nolol u qurux badan baan geysay wallaahi. Waayo. ها واي انا قلت لك انا حتى مو بهنا واي واحد نو سمعنا سامت خانه واحد نو سمعنا سا من مرجع من مرجع حتى والله ها والله ولا شيء وقت ما تصنت هاي واحد كهذا الشيء اوردن وواحد خصونه ولا انا جاي وواحد سو ارك جري قاب كنا رش اهد قروح ذي اذانك مساجدك قرك امدي ضدك ضدك وقل اسخو ذا حرم ضد اسخو ذا جعل وحباء نعب اي وحباء السدناء اي وحباء هبل وي وحباء حاسد اي وحان اي هبل باحون اي هبل اي وناكسن اي وحاس مجرن درس سحر يا مجرن ضد وذا قلب حارن وقلب نظيف اه ونظيف اه نظيف اه نظيف اه وكذي يعني ضد كاس والله ومالي ضد وقرح ذا بدن لي جيلك وقرح ذا بدناي وجيل كاسو اهي جيلك وقرح ذا بدناي مجرن ويل صوماليات او انو صبحو gabar Soomaaliyeed hadal khaldan dhahay, aabbo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed hadal khaldan dhahay, ma jirin nolol xun oo idil ma jirin, nolol waxay ahayd qurux badan. Dadka haday gaajaysan yihiin, waxyaabaha aan la yaabo hadda sida wiilashii aad leedahay oo kale, wiilashii waddanka ku cusbaayeen way shaqaysan jireen, dadka iyagoo xataa waxba haysan oo duruufta iska adag tahay, wajigood markaas saas u eegtaa farxad baa ka muuqatay. Habbi, dad iska faraxsan. وحبا هذا ما يستان إلهه أو بريتو أو روحه عناية إيه وحنا عناين إلهه لكن وحاء بتفرح حسن بيها هاي بتقن حسن وحقو قن حسن أي قف كوحه هاي صحيح هذا أما هو بتبقى قو قن حسن أي ضد آد يا آد وقن حسن بيها ولا شيء ونقص ونقرنا تيه رواية إن ديارة الصخور حد بدلنا أن رعني وحرجنا إن إيربورك إن ويلف ديسن دي وترانسد بنا diyaarad kana si raacayna hada diyaarad jamaal ba raacayna hadana degan waxa ma santa degan aad iyo aad baad ma santa degan waxa ku soo qorayna way arag ba tahay way arag weyn ba tahay waxa rajaynaya 9 iyo 5 qof oo meesha ku jirto degan ha lagu darsado sababtoo ah gabar aad iyo aad way arag ah weyn oo way arag wax walba waxyaabo badan laga baran karo nolosha quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda laga baran karo gabadhaas ha lagu darsado walaalayaal jamaal وطن بان ترانسيت كنا هاي ترانسيت بان هاي ورالك جمال ورالي هاو وحاربنا إنا هالكاس أن كسي بحنو ديارة جمال حسوس تيضا إنا صارنا ربنا جمال سودة ورالك أدي ياد بنكو سلامي يا سيو ورالك أدوكال ورالك كنتي أول دي إسكول دي أني كلي نال وانسو مراي يعني مركي لأسوار بردو نولشي هوري يمد حتى والله كل قفك صامرن بقرني أنا كنا كل نقول بعديان صامرة يعني وقت بدن أيام بعديها كنولا ونها يعني قف بعديها كقرة نقول الشيء دي يعني أنت إلا قرني مدي دي إلا أنت عشان يتم سنك قاري بعدي وما تشوي مرك أنا يعني قصوي فر بدن أيام بعديها يعني نقول الشيء بعديها مرك أنا حاسس طي يعني مرك قاركود مو أسوي دي وان قيرولا يعني نقول بلا مرور أها nolol bila maxaadii jiray stress nolol farxad leh ani kulli wax yar doonta baadiyahan idan saaraya aan rabnaa baadiye iyo dalbo baadiye iyo dalbo aan rabnaa walaalkay wax allaani wax aan diideyno nolol soomaali meel walbo ay joogto baadiye waxa la dhahay ma jiro walaalkay baadiye waa meesha ugu quruxda badan leh meesha ugu nadiifsan meesha ugu hawada quruxda badan waa meesha ugu cuntada wanaagsaneed waa meesha dadka freshka ahay ee noloshooda nadiifta ah ay joogaan waa جمال ولكن سوره ولكن هذه أت مركزات كأنه كل يسمع على ذا مركزات كأنه بدي يعني ذا كأنه يسمع إنه لسه يعني غير جودة عن لسه بعديها أنا كل قصوين فربنا بعيد يسمع بعديها نلسه صرت بعديها ميت بعشرتي ذا كم مركز ميل دقيه رير هذا أني رير كوقت جا بعديها ها هركنا جو حال دي كلام ضحك يعني رير فربنا أردولي ها أيان هنشرني
oo geelo ari maxaa la dhihi jiray intaba haysta. Marka waxaa dhici jirtay mataqaana haddii maanta reer yacni sahay soo qaataan waxaa la dhihi jiray reer hebel ayuu safar u imaaday sonkor inaga soo qaada. Yacni nolosha waxay ahayd nolol yacni isku xiran. Maanta yacni qoyskan hadduu dab ka densan yahay ama sonkor haysanin reer kale laga soo qaadan jiray. Dhaantada la aadi jiray aniga mugta qisadii iigu daraneyd ee soo marta waxay habeen habeenada kamid ah waqti yaraa waxaan malaynaya in 14 sano jiraha ayaa dhaanta ayaan aadi. Marka gabadh baan raacay, marka gabdho fara badan ayaa reerka joogay. Marka gabdhuhu markay dhaanta aadayaan iyaga keligood baa raacay, iyaga keligood baa tegi jiray. Marka waan raacay aniga iyo laba wiil oo kale oo aniga ilaah ka caawa dhaantadan soo daawanayna dhaana in badan baa dhaanto reerkana laga tumay. Marka habeenkaas waxaa dhacday yacni dhaantadu aad bay u fogeyd, yacni tusaale ahaan meel yacni 30 kilomitir loo soconayo ayay dhaantada ay macnaha laba u kala jabtay. Dhaantada mar hadday laba u kala jabto yacni waa meesha ugu dambeysay. Yacni habeenkaas yacni intaasoo qof ayaa kulmay ka dhigantahay. Dhaantada mar hadday laba loo jabiyo yacni dad aad u fara badan ma halkaa yimaada. Marka markan cashaynay geeli soo xarowday, kabacdi xoolihii la maalay ayaan israacnay, gabdhaan raacnay. Marka annaga waan ka yayaraa iyaga. Markaan dhaantadii tagnayniyo markaa waxaa dhacday dhaantada inaan kululmoono. Yacni marka hore dhaantada daawato kugu socoto si loo jabinayo, ragga qaarkood heesayaan, maxaa dhihi jiray ay dhaanta iyo wax qaadayaan. Kadib waan lulmoonay. Markaan lulmoonay kabacdi waan iska yar seexanay, dhaantadii baa lakala dareeray. Marka dhaantada markii lakala dareero wiilasha iyo gabdhaha way la sukaansanaya, laba iyo laba la isku raacay, saddex iyo saddex, afar iyo afar. Markaa waxaa dhacday gabadhii marka anaga aan la socon reerka ma garanayn, habeenkii yacni waa salalaysaa, waa gudcur madow, indhaha haddii wax lagaa gelinay ma arkaysid, hal toosh baan wadanaa oo gabdhaha aan la socona ay wateen. Marka waxaa dhacday aniga marka nasiibkii gabar aan la socday ayaa waxaa dhacday wiilba marka la socday weyn. Marka waxay kulahayd niyo muddaan ugu isku dambeysay 6 bilood miina asarkin, abaar baa dhacday, duurkan baan isaragnay. Yacni sheekadooda markaan waxaan xusuustaa erayada gabadha ay kulahayd, yacni aniga dayrtan haddii aad ila bixi weydo oo digursan weydo aniga macnaha waqti dambe isma arkayna. Yacni waa ereyga ilaa hadda aan xusuusta. Ayuu isagana wuxuu ugu jawaabay aniga walaalay geelganagii oo horweynaan hayaa waan iska mashquulsanahay, guga dambeyna oo ka dhig. Yacni nolosha baadiyaha yacni sida ay u qurux badnayd, adigoo yar baad sukaansigii baranaysaa, adigoo yar ayaa dhaqankii baranaysaa. Gabadh maxaa laga yaabaa annagoo fara dadka macnaha iyagoo fara badan oo is sukaansanaya, hal ardaa baa la iman, waa la sheekaysan, ardaagaas baa lagu wada cashayn, wiilal iyo gabdhaba halka ardaa baa la wada seexanaya. Yacni wax iska shakinaya ma laha, dad macnaha waaweyn sukaansanaya, asxaab halkaas baa la wada farisanaya dhammaantood. Yacni nolol ma jirin la dhahay wiilkan muxuu gabadha oga seexday, waxaan shakiga hadda imaaday hebelaa meesha taagnay, hebel baa halkan sax, hebel baa halkan la taagnay, hebel iyo hebel baa halkan hotel geeyay, waxaa ma jirin. War hal xaafad hal ardaaba intii lagu caweysan ayaa halka ardaa lagu sheekaysan jiray. Waxaa dhacda tusaale ahaan markaa wiil dowr soo guursado kale ama la baxo gabadh xaafada la keeno, dadka moogtay dadkeena waxaa la sameyn jiray reerka arooska guriga waa laga fogeyn jiray. Tusaale ahaan reerku markay dagaalka degan yihiin ilaa meelu jirta 2 kilomitr ama 3 kilomitr baa guriga laga dhisi jiray. Halkaas baa macnaha guri loogu sameyn jiray weyn, oo daah iyo daroof iyo wax walba wata, halkaas baa lagu tegi jiray. Heesa qaaraamiyo cajaladii hore rekoodadii baa la gelin jiray. Heesaan xusuusan jiray wallahi waxay heesa u qaadan jiray, maxaa qaalinay la dhihi jiray sida hilaa hirdowla hirdow, oo waxyaabihii markaan yacni dhalinyaradayda aan xusuusto heesaha aadka loo dhegeysan jiray arooska laga qaadi jiray. Maxaa la dhihi jiray nolosha markaan iyo nolosha yacni baadiyaha waa nolol aad u qurux badan. Dadku xataa waxay ku tiirsanaayeen yacni xilligu roobku doon naqba loo guuri meel baa la aadi, geel hal mar lasoo lisi, cunta la wada cuni, waa la caweysimi, dabshuwax baa la ciyaari, wiilasha iyo gabdhaha dabshuwax bay ciyaarayaan. Dabshugax waxaa la dhahaa aan kaa dabgeeyo. Tusaale ahaan dab baa meel lagu shidi, dabka markii meel reerka ka baxsan lagu shido ayaa waxaa la sameynayaa. Marka dabku markuu ololo qorigi oo gubanayaad qabanaysaa, marka dhuxulo ilamataa soomaa, qorigi markuu gubto dhuxulo yeelanayaa soomaa. Marka waxaa la sameyn jiray, marka dabshugax waxaa la dhahaa dhuxulahaas ayaa la isku tuurtuuraya. Yacni qof macnaha qof quri buu qaadanaya, qofkana quri dab buu qaadanaya, meel fog buu tagaya. Marka meel tusaale ahaan xidh ama geedo ayaa lagu kala gabanaya, qoryihii oo dabaha ayaa la isku tuuraya hadduu kugu dhaco nasiibkaaga. Dabshugaha sidaas ayaa la dhahaa dab, macnaha
reerka intii laga fogaado ayaa caawa dhan dab qoryo dab ah ayaa la isku tortooraya, dab sugax baa la, hadduu madax kaaga dhaco nasiibkaaga. Anigu waxaa dhacday inay yani halkaa luqunta oo kaleeto ay macnaha uu yani dab ololayo oo qor ugu soo tuuray oo halkaa cunaha iga dhacay oo yani aan gubtay biyo ay galay, kadib markii dab alxamdulillah waa iska caafimaaday. Marka yani dab sugax waa ciyaar serious, laakiin xilliga anaga agtanada waxay ka ahayd wax yani waxba aan ahayn, farxad bay ahayd. Waxaa la dhihi jiray ciyaalo caaw marka casuustaan caloosha buuxisaan ciyaaro soo bax, geela intuu fariisto la maalo waalidku yarsa seexdaan, ayaan dab shirin jirnay, dab sugax baan ciyaar jirnay annaga iyo gabdhaha iyo wiilasha dhammaantan. Marmar waa la sheekaysan jiray. Marka niyow nolosha waxay tahay mataqaanaa nolosha baadiyaha. Weliba xilliga aniga ugu jeclaan jiray waxay ahayd waqtiga guga oo ama gugu intuu barwaaqan yahay oo geeli oo horweyn geela moogtahay markuu xogaa abaar iyo yar dhacdo nolosha adkaatay, geel moogtahay meel fog buu tagi jiray. Markaa reerka waxay kusoo hadhi jiray lo'da iyo adhigo kaleeta. Marka xilliga guga ee geelu imaado geelinni xaafadda imaado ee geelu soo dhawaado, macnaha lo'da iyo adhiga caanis waad ka maarmaysa, yacni caana geelu la saab cabbaysa habeenki oo kulul, oo markaa lasoo liso xoortisa gaawuhu ooga waxasmi aada habeenki cabbaysa soortaad ku cunaysaa. Casarkii aroortii mataqaanaa say waxaa dhacda mataqaanaa, markii nirgaha iyo lo'da ee wiilaha yararka markii la hagaajiyo ee xooluhu aroortii dareeraan ee daaqi doontaan, waxaa lagu dhihi wariyaha kaaleyo hagaaji nirgaha iyo maqasha iyo wiilaha, markaad hagaajiso waxaa jira shaah la dhaho maqala furfur oo la cabaa jiray. Markaad tusaalahaan aad maqalihii iyo wiilihii iyo nirgihii dareeriso ee xaafadda kusoo laabato 11 barqinimo ama 10 barqinimo, waxaa jira shaah la sii kariyo. Shaahas waxaa la dhahaa maqala furfur baa la dhahaa. Waa shaah aan ugu jeclaan jiray inaan cabo. Geed hoosti baa lagugu keenayaa, falaasii waxaa ma jirin, kildha baa lagu keenayaa kulul iyo maxaa la dhahay iyo gaawo caana ah ama kaasaad ku shubanaysa shaah, kama dhergeysid ilaa 3 koob 4 koob aad cabaysa. Maqala furfur baa la dhahaa. Waa shaah aan ugu jeclaan jiray inaan cabo markaan xoolaha raaco kaleeto ama aan barqinkii aan cidda hagaajiyo kaleeto. Marka nolosha yacni baadiyaha nolol aad u qurux badan, geed qabow oo doog ka baxay oo udgoon oo maxaa dhihi jiray carafti iyo kaymihii ay saa usoo urayaan. Marka habeenkiina aad ku seexanaysa yacni dhul kashkaash oo dareemada intii lasoo guro dooga nooca dareemada la dhaho intii lasoo guro ayaa macnaha habeenkii markaad seexanayso ayad fresh ahaan aad ugu seexanaysa adoo caano bilka dirga iyo casho. Marka niyo nolosha baadiyaha yacni waa nolol aad iyo aad u qurux badneyd. Gabadha markii la gursado kaleeto waxaa la sameyn jiray ragga gabadha ninka uu soo celiyo ee xaafadda keena, ninka markuu gabadha guursado waxaa la dhahaa inaliyaal, oo gabadha reerkooda kusoo celiyo ee la dego inaliyaal baa la dhahaa. Marka waxaa dhacdaa marka gabadha nin kale uu soo celiyo ee xaafadooda keeno, waxaa la sameeyaa xilliga adhi baa la qalaa, ugu yaraan at least 5 neef oo la qalaya. Habeenkaasoo kaleeto laftarkeeda waan jeclaan jiray, waayo bariis baa la karin jiray. Hadda bariiska cuntada ugu qaalisan bay ahayd, yacni wax mar un la kariyo martisoorka, yacni cunto faafurid oo halmar waxaa laga yaabaa 2 sano halmar inaad aragto inaad macnaha bariis cunto. Xilliga kale dadku waxay cunayaan soor bay ahayd. Marka niyo nolosha baadiyaha yacni nolol xiisan aad u qurux badan ayay ahayd. Marka hadalka kulli waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaad markaa neefsatid. Hadda meelaad joogto adduunka kama aqaani, hortooda meelaad joogto adduunka ma ogi, inaad Yurub joogto meel adduunka joogto ma ogi hortooda. Laakiin waxaan rabaa markaad neefsatid inaad dib ugu laabatid urtii caanihii geelka ahaay iyo urtii waqtigaas dhulka udgoonaay urteeda inaad dib ugu laabatid. Ani hadda waxaa xasuus waxay gelisay anagoo weel wardigle la dhahay aan deganaan jirnay, waa waagi aan yaraa, markaas awoogay ilaah u naxariisto ayaa xaafadda dhexdeeda ayuu wuxuu ku lahay xero weyn buu ku lahay. Markaas xeradaas waxaa ugu jirtay lo' tiro badan baa ku jirtay, caanaha hadda kusoo xasuustay. Markaas caanahaas oo lo'daas ayaa in lasoo liso aad u jeclaa, ilaah u naxariisto awoogay oo aabe oo hooyaday dhalaweyn. Markaas wuxuu dhihi jiray kaalay uu dhihi jiro isoo qaban jiray halkan soo fadhiiso yidhi jiro ag fadhiisan jiray caanahaas oo lasoo lisay oo xumbadii saas u leh ay wuxuu dhihi jiray caanahan cab cab. Waan xasuusta wallahi hadda marka caanaha geelka iyo noloshii iyo wixii aad ka sheekays waan xasuusta, waayo nolol waxay ahayd qurux badan, aad u qurux badan bay ahayd nolol, aad iyo aad u qurux badan. Markaasi geelka marka aad soo xareynaysiin oo aad u heysi jirtaan umaleynaya aad iyo aad
والله اني ورت الجيله هي اللقطه هي عرق من والله هاس كل دوم بلي هي مركي لسه صارين جيل مركو هذا يعني جيل تصالحان وجيل ويك بقدر يا مقطع ويران 7 days معناها 10 days 9 days بقدر مركي جيل مركي لسهره يعني جيل هي سكر الدوم بالواقع اللقطه عرق مركي نيو وحاجه ما تقانا بدك يروح حتى قرص يا جاس والله سي وحان حسوستان انت هذا عن دي جيل لسعب وكل ونصبك لو هذا عط عط لو صبك ولا ذنوك تي عط عط بالدا عط عط لو عط وعم بقول لك يا عم انه وان علب انه وحول بقول انه ايان حنوسن تري قاس ملي قرس ملي وحمل هان تري ده كهاد تشوفه ديفرنت فوق ده كهاد يك تشوفه هاد يلا بقى انتو عنا يعني قف قاسي نلش عف ما كيس خطر بقولي يا مركني يوم نلش يعني نلش يهري وحنا كنا يهري يعني قف بعد هذا قف مال فدي ما هنا ده صعد بدن وحنا كيني ها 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 وحنا كيني فرقة كيني فرقة كيني ده كي هري مالك وحان لقون تريني سي أفرتن كيلومتر بين جيلك كذا يوم رجع تري كنت كيلومتر أبان هبين لما كين تري رك عرورت جيل إنتو كورة لبي الطبقة صباح نم تان جيل سي دي إنه أيان حرارك وحان من تري كوي الطبقة في نمر كين تري أما لبي الطبقة في نمر يعني صعد كواقيب كم إذا عفمات كذا كورة يعني ذو حان عفمات قبل واللي قون تري ذات كهاد يجي تو جيت كم إذا ما جارين أما أنت تكسر يا وزراعة يعني أنت تاني من وين كم تري تاني من ila hadda waxaan saarannahay xasuus aad u qurux badan aroosyada oo ka dhacayo miyiga oo kale iyo heesaha usha la isku taabanayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay daawadeen oo meelahan ay ka daawadeen adi laakiin tusaale nool oo meesha soo taagnay oo soo joogay ayaa tan moogtahay new geela maxaad heesta geela loo qaaday maxaa ahan jirta geela ma heesta loo qaaday نيو والله كلي هي ساحة ضحوك مو حسوس طبعا أنا كلي جيل إنك مركب ميسجر وحين دي تري يعني هلا هم خاصة أنا إلا هذا حسوس طبعا إن شاء الله هاي هل تانا أي وحال دي تري هذا جودا مش صارن أي اسم مرعيين كلي مدوني إن أنا مرعي شيء لكن هل تانا قرصون أي دي تري يعني مركب جيل وصا وصهر مضم حال دي تري هي اسمه لو قاد تري جيل الدايرن كا جيل جوزو كله geela kala geelu kala fiican geela dayrinka geela gudu qala geela qarsoon ku jirto wabal iigu soo hor darka ay dhig jir ma taqaan hada aniga heeso yani farbadan oo mana hada waan waan ma xusuusto marka maxaa dhig jir geelu yani markii loo hoosay waxaad mooda askar macnaha geelu markii la heeso ay hormada u horsii dhisho hormada kale uma cilmi saxaad adiga isaga istaagay yani geela hata heesta uu la qabsan yani heesta isagoo goos goos ولا قفصل يعني حولها حتى عربس هاد الجيل تصالح مركي أرورت اللي سيدا يهبين كي أض سو مدح تبي سو الجيل وما أنت كان صادق ورجيل وتسيد يعني سام الله بيجي طبعا كم أنت كن أسي كي الجيل كم سو عني ساب أضة بسعت أضة بسعت هيا وحال غي أبا أفرت كيلومتر واحد من مركز ذلك أفتو هيا عاو ما خد كي بتسو عني سام أما تصالح جيل كده ما كنا طبعا ك أما سجالك عصر نما كنا تبي سو خروج سام رجال قوي طبعا كده ما نسام adigoo location iyo waxba isticmaalin oo macnaha toobo toobiyo ama qardajiye xisaab u taqaan waad soo qardajiye xisaab dhulka meesha hadda saaka martay memories location kala reerka toos oo gaga imanaysa bal fiil macnaha yaa nolosh maadeed wakhtay ma waxa jira geel maadeed aad raaci jirtaa mise geelka laftirkiisa ku geynaya guriga may geel laftigiisa hadda xataa adigu aad bilaadan baatay aad salasho oo macnaha adiga oo confuse ugu dhaco salasho oo wareerto geela dhaleyga ah ma taqaana geelu waa kala laba geelu qayb waxa jira dhaqaya ah iyo dhalay marka geela dhalayga aha ee ilmaha yararka hale geelaas ayaa geel hagaya oo tusaale ahaan wadaya halaha oo geela dhan wadaya marka adiga geela kale dibba dabada iska soo raacinaysa oo geel waxa jira macnaha guran oo ilmiisi la socdo marka geela dambo dhan ayaa dabada ka soo kaxaynaysa oo wadaysa oo kan raacinaysa qaybna yaani ratiga baarqabkay ku jira ayaa geela isku duubaya marka geelu yaani de uu caloosha buuxsado oo gargo inta inna macnaha ratiga baarqabka ku soo kaxaynaya in adiga ka xaynay marka geela dhalayga ayaa geel hor wada oo tusaale ahaan digaranay meesha saaka soo maray waxaa laga yaabaa reerka dhinacaad kaga tusaale reerka saaka waxaad ka dhaad geel saaka waxaad ka dareerisay bari oo kale waxaa laga yaabaa reerka inaad kaga timaado banyaxow ama tusaale ahaan bari iyo galbeed iyo koonfur tusaale ahaan saaka inaad ka dareerto laga yaabaa xagga iyo galbeed haddana inaad kasoo kasaa laga yaabaa reerka bari
marka geel isaga ku hagay haddii aad waxa taawareerto habeen ma kala garanayso meesha marta laakiin aniga kulli waqtigay geed geed baan waxaan geed geed habeen waxa dhacday waan iska seexday moogta xilli casar aan seexday ee maalinkaas yani hilib geel baan maalmadii cunay ee habeenkii waan cunay marka caano badan waan marka hurdo ay qabatay 12:17 casarnimo ayaan arkay anigu geed xanjabeed ah saa u taqaan ama geedka marafurka anigoo saan u hoos jiifay xilli guurahna way ahayd barwaaqo ayaan dhaha kala qaaday anoo neef geel ii joogay geela marka raadkiisii baan qaaday ada saan ilaa dhowr buurood ka dhacay oo macnaha dhul idil aan jaray ayaan fiidkii xilli aan saacadda ku qiyaasay ada dayaxa markaa wuxuu marayay gudcur meelahaas ee gudcurku wuxuu marayay 17:18 marka xilli ada dayax soo baxay oo meelaha adi 11:00 fiidnimo ayaan geel meel ugu tagay markaa halkaamaa koorteeda ayaan maqlay koortii baa ay shanqadh geeli baan u tagay geeli baan wada maray wada mar ur geela salaan wuxuu isku jiraa hadda markii lagu dhaw geela soo rog xilligan daba dhoonka ahaa in geel jiraa macnaheedu waa in gaarin qumman laakiin daba dhoonka waxaa lagu dhahayaa hal daaqaysa 5 km 10 km shanqadheeda aan ku sar u dhahayaa soo kaxay soo rog marka geeli baa isku soo wada kaxay waan soo duubay taleefan ma jiro aabaadu isoo wici lahaa la isoo taleefan waxaa ma jiro marka geeli aan saan isku ururinay usoo waday reerkii waxaan imaaday 8 habeenimaan imaaday reerkii yani xilli la yiri wiilkii iyo geeli way fakareen oo dadkii birmad qaar ay soo darmadeen telefoon ma jirin xilligii waan geeli kanay iyagoo idil marka nin oo nolosha yani baadiyaha waxay ahayd nolol yani qurux badan haddii xataa iska fakado aniga hadda xataa fakado yani waxaan u bahaarsanaa oo kaliya maadaama geel dhalaya ku jiray oo degeel alma ku dhalayahay oo kale waan dhaqaraya marka waan iska seexan laaba mar baan go'aansaday oo go'aan qaatay ah inaan yani berruun reerka geeyay geelon caawa iska seexda geela meel taan saa ugu xareeya iska seexda because of nolosha inaan cilla seexdo ama la qabsaday yani maba cabsanaya marka nolosha yani baadiyaha waa mid aad iyo aad cabs halisteeda u wadata gabar ba hoosta kugu soo qortay toosh ma toosh miyaad wadan jirtaa habeenkii oo kale aad iyo aad maxaa dhacay toosh la'aan ma la socon karaa toosh la'aan tooshku waxaa jira marmar saayu roobo noqoto magaaladii ku dhoweyd haddaa tusaale ahaan xilliga magaalada noo dhoweyd degmad aan la dhahayaan aad bii noogu fogaa tusaale ahaan 100 iyo 50 ama laba boqol oo kiilomitir marka mar waxaa jiray uu tooshku ka baytariyo baytariya yacni ay ka dhacayaan oo toosh la'aan noqonayso marka dayaxaas iyo dhulka maadaama taana dhulka aan dhul geel ku raacay kusoo barbaaray ahaa markuu tooshku ka damo yacni adiga ishagay waa inaad isku tashataa waa inaad yani meesha saa kasoo martay waad garanaysaa geedaha saa kasoo martay waad garanaysaa marka tooshku wax mar walba aad haysanaysa ma aha weliba tooshku aniga inta badan waxaan isticmaali jiray waqtiyada roobo waayo masaf baa iska jira yacni xilliyadaas kaeta dhul micnaha waxaa jira aad jeedhayso laakiin tooshka 100% wax noloshiida ama nolosha ku tiirsanaa ma ahayn oo mar walba u baahanay ma ahayn waa wax aan ka maarmi karo laakiin waqti roobaato kaleeta masas baa iska jira halaqyaa iska jira maxaa la dhihi jiray habeen waxaa dhacday mas aad u weyn oo maxaa la dhihi jiray ayaan anigoo iska socda ayuu macnaha hashi iga horreysay baa kor u buuday markaan saa ugu qabtay waxaan arkay mas weyn oo sagaar intuu liqay yacni meel u dhaqaaqa garan la markaan waa iska soo dhaafay haddana abeesaa meel iga soo horbaxday marka yacni nolosha baadiyaha waa iska duurkaasaan iskaga nooleynba war maalin geed aan hoos jiifima waxaan arkay markaan toosay hurdada dhammaystay casarka ayaan waxaan arkay mas weynoo intuu laba bakayla liqay korkayga saa umascadaho oo geedkii aan jiifay laanta iga koreysa saaran ayaan arkay marka waan saasaan iskaga fiiriyey waa iska hooskacay yacni ma taaban waxba kuma dhin waxba kuma dhufan waayo noloshan waa nolol aan la qabsadayhe marka waqtigaan yaraa yacni nolosha markaan dib u fiiriyey iyo hadda dadka yacni eega jooga waad yaabaysaa dadkana dadkii hore dad caafimaad qabay ahaayeen maalimaalin xoolaa la qali jiray hadda waqtigu roobkii doo kaleeta reerka marka ardoolihii reerka naga reer ardoolihii ahaayeen waxaa jiray inay maxaa la dhihi jiray reerku uu adhi baa la qali fara badan ahaan tusaale ahaan adhigaas baa la qali muddaa la cuni qeyb colo baa laga dhigi maxaa la dhihi jiray muddaa la iska isticmaali war canjeero aniga siilisayo canjeero la ii duboon cunaniyo iyo bur 2010 baa iigu horreysay haddaan ku dhaho ka hor yacni canjeero intii la dubo baadiye la iigu dubo 2010 baa iigu horreysay iyo baasto ama yacni qada aan cuno marka nolosha baadiyaha yacni waa nolol aad iyo aad haddaan kaaga sheekeeyo caawa dhan yacni waxay qaadanaysaa long time bay qaadanaysaa marka nolosha baadiyaha
وايو وايو عدي دي بلوغو نقل عني حصوص صغار يقول نرش عدن الدمين دق دق اها الدمين يعني عمر دق دق وروحان قرنيا حتى قفك مركو قمان يو هبل وحال دي اتبادا واتبادا وكود انتي هبل بالجر يعني في الجيري دا حتى متفتو حالا حتى مجر حتى قف ما انت عشاق قلو عنا الحال قليه واميد وحان قرنيا اباهي يا عدي الرضي مركان ورستي وحال دايا تبادن وا تبادي هبل بري كان دغري و كودنت الله ورديك و جيت هبل بري و كودنت marka dadka xataa geeridu fiil waxay ay wax yaacna ala calaamado is target yaacna inta soo sano marka la joogo ruux dhiman jiray hadda yaacna nolosha waxay noqotay degdeg yaacna dadkii cimri degdeg motor fajiya aska batay marka nolosha baadiya hadaan yaacna kaaga shakiyo qisooyin ana moqta sheeka waxa jirta fiil interestana oo marul yaacna ee ila shakiyo waxa ay ahayd wiil iyo gabar isticmaala baadiya marka aad bay isku jeclaayeen marka waxaa dhacday in wiilkii gabadhii labadii qabiil ay ka soo jeedeen ayaa midmidu soo kala dhaxgalay ama isku dhacay marka isku dhaceen marka waxa la yiri annaga meeshaan degno nooma soo dhaafi kartaan idinkana meeshaan degtaan nooma soo dhaafi kartaan marka labadii qabiil waxaa dhacday dadkan Soomaalida ku liiday waad ogtahay oo dadkii biriga hore uu isleen jiray marka waxa la yiri nooma soo gudbi kartaan xadkanaga iyo xadkan nooma soo gudbi kartaan marka wiilkii gabadhii aad bay isku jeclaayeen miina kala ahaan jirin dadti yani kala marme kala meenayn marka waxa dhacday wiilkii gabadhii muddo lix bilood ah muuna arkin taleefan ma jiro waxba ma jiro waxa dhacday qurub buu xusan kala soo qaatay 60 kilometer ayuu soo jaray soo lugay gabadhii reerkooda meel u dhow marka meeshii degan yihiin ilaa 20 kilometer ayuu galay marka kelisa u taqaana ama qolay ayuu ku soo buuxsaday cambuulo galay ah cambuulada yani tan galayda oo jirta u taqaana ayuu ku soo buuxsaday cambuuladaas ayuu in yar qolba cunaya oo ka dhiganaya yani sahay biyana wuxuu ka cabayaa dadka la balligi ayuu biyo isticmaalayo balladu ka cabayaa biyo marka gabadhii waxa dhacday gabadha ay la socotay ayaa soo dhaamiyay balligi uu ka cabiyay agtiisa imaadeen uu arkay marka gabadha hadduu la hadlo waa la arkayaa wala sheegaya wala fashilaya marka waxa dhacday gabadhii marka fuuri ba jirtay fuuri u khaas ayada uu xilligu u tagi jiray ballasan jiray uu fuuri jiray marka fuuridi ayuu fuuri marku fuuri gabadha marka way dareentay gabadha waxay dheena hebla fuuri meela ma qasin fuuri ma maqalay malaha manni ba meelaha joogu mise gal jira meelaha joogu marka iyadu way faantay markay waxooga gabadhii dhaankay la daamiyay dameeri la soo kaxay ayay gabadha istaagtay waxay tiri aniga xaqan kaadan u leexanayaa si socda way faantay moqta inuu isaga eeriyada joogu kadib gabadha way leexatay wuu u imaaday way kulmeen wuxuu ku yidhaahday aniga caawa waxaan rabaa inaan kula tago kula baxo reerkii aan ku maxaad ka qabtaa marka waxay ku tiraahday aniga hadda dhaan baan soo gaamiyey hooyaa isuguysa hawlba aanan qabto isuguysa caawa fiidkii baynu israacaynaa hadduu leeraado ballanteennu waa geedka maxaal dahay geedka lebiga ah waa inaan iskuugu imaanaa dadkii hore macnaha feeli markii la ballamayo geeda khaasa geedka noocaa noocaasan kuugu iman baan la jiray marka xilligaa geed ba u muuqday lebiga waxay tiri geedka lebiga libya saa u taqaana waa geed aad u dheer libya xaal laga fuula habeenkii markuu dil wax ku soo weeraro oo geed libya fuusho yacni libya wuxuu ma soo gaadhi karo waa geed aad u dheer weyaan libya oo sifiqo yacni lama fuuli karo xataa marka geedka libya hoostiisan kuugu imanaya caawo markay saacaddu tahay sagaalka fiidnimo ama saddexda saacadoodkeen u yaqaanaan halka igu sugayay buu yiri cambuuladii siibuska cunay halkii maalinkii geed buu ku hooska beriyey meel buu ku gabaniyey geedkiibuu marka habeenkii noqotana tegey gabadhii markii cashadii karisay geeli soo xarooday dadkii wada fariisteen ayay sheeko marka dhalinyarta waa la caweysimaa marka gabadha ardaha kooda lagu caweysimayey markii sheekadii la waday waxay tiri anu sheeka inay haya caawo fani ah maxaa weyaan noo sheekay bali waxay tiri wiilii gabar baa isjeclaa haye aad bay isku jeclaayeen labadoodii qabiil baa isku dhacay waa la kala dab qaatay xuduud baa la sameysnayaan laysoo gudbinayaan laysoo gudbin wiilkii gabadha maxay sameyn lahaayeen sheekay ku dhaxtuurtay asxaabtii ani waxaan sameyn lahaa kan ani kama sameyn lahaa marka dadka marka wuxuugaa moogtay ay sheekadii controversial noqo sheeka yacni aad looga buuqo lahaa dadkii ay isku tuurtuureen ayay gabadhii waxay sameysay go-eeda hoosta ka qaadatay cashana horey ugu sii qaaday ay meeshan ku diyaarisay iyo caagad caana ah horey kasoo bootay marka wadaad guri ku naban dhalinyarada ardayda ku sheekaysanayeen ayaa gabadha hadalkeeda maqlay gabadhi markii atlisti 30 daqiiqo maqantay ayuu odayga wuxuu dhahay ma joogtaa hebla bay waxaa lii ma joog arbi muxuu yidhaha doqomiin baa tihiin sheekada ay idiin sheegtay iyaday ku dhacday
gabadha hal raadi hadda hal ka dabato xilligiiba ol quriya la soo qaatay gabadhii buurkiiba la soo dabagal xagee la warkaya gabadha 30 daqiiqo si maqan yaani dadkii hore ay markii gabadha wiilka gacanta sa u qabto ay la buudo waxa laga yaabaa halkiisa inay jaraan baa laga yaabaa 15 km ama ka badan wiilkii gabadhii gacanta u qabsaday aanihii hore uu ka cabay uu la buudo 12 ka habeenkii oo dambe lagu yimid 12 ka habeenkii oo dhan waa la soo daba raacay nimanba quriya ka soo daba qaatay meel farq ah oo xuduudkiina wali ma gaarin ay waagu wiilka ugu bariyay marka wixii hadduu waagu bariyo yacni waa lay arkaya farq ma galina marka laak meel farq ay galeen gabi hoostiiba galeen waa looga soo daba galay waxaan leeyahay ninka maayaa siida gabadhii waxay tiri inaad iddishaan oo san ugu dhufataan mooyeen mehebel hebel iyo aniga inay iddishaan mooyeen maska meesha kama soo baxay marka waxaa dhacday adii labadii qabiil meeshii baa la isku imaaday labadii qabiil gabadhii iyo wiilkii jacaylkooda dirtii ayaa halkii laysku gacan saaray dadkii hore soomaalida hore gabdhaha laysa siin jiray ma ogtahay markii yacni colaad muddo jirtay la rabo in la soo gebagabeeyo marka wiilkii gabadhii jacaylkooda baa number one noqday ilaa 5-6 ruuxo kaleeto oo gabdhoodii wiil waa la isasiiyey halkii baa dad gabdho la isdhaafsaday halkii baa lagu heshiiyey marka yacni waa sheekooyinka markii laga sheekeeyey yacni interestinka ama xusuus yacni gaar aan ka xusuusto marka hadalka kulli wan sii dheereysay walaalkii oo aad baan ku salaamayaa aad baan uga helaa barnaamijyadaada asxaabtana dhammaan inta hoos joogtay inta kor saaranba aad baa idin salaamayaa ani kulli nolol fara badan ayaan kusoo koray nin geljira soo maray baan ahay aad baan idin salaamayaa jamaal wallaahi sharaf iyo karaamo ilaahay ha ku siiyo meel walba adduunka aad ka joogtina kheyr iyo farxad ku noola walaalkay ilaahay iyo malaa'igtiisana ku jeclaato way adag tahay waana yar tahay ragga maanta joogo sidaad adiga aad uga sheekeynaysid ragga badankooda ee maanta nool waa ku yaray adag tahay xoogaa yar qaar baa isdhisaaya qaar baa isgejinaya qaar baa wax kale qaar baa si kale laakiin nolosha qofka bini-aadamka usoo maro waa nolol uu ku faani karo sababtoo ah waayo waxa weyaan waa xusuustaadi waa noloshaadi waa qiimahaadi waa sharaftaadi weyaan jamaal waxyaaba badan baa noota taabatay doon waxaadna saartay diyaaradda xasuusta ah ee jamaal baadna saartay meelo badan baa naga soo wareejisay meelo badan baa naga soo wareejisay walaalkii waad mahadsan tahay brother jamaalow heesihii geel haddaan kusoo xasuusiyo qaarkood ma noo micnayn kartaa waa laga yaaba oo isku dayaa kulli ha kusoo okay sababtoo ah hees walba dadka qaarkood yacni waxay moodaan in dadka maaragtay laysku maaweelinayo marka geela loo heesayo maaweelo iyo shaqadaas iyo moodaa laakiin xikmad iyo micnaa ku jira marka aada tusaale ahaan heeskan oo kale wuxuu leeyahay xaylo guud weyn xidigahoo dhacay xilma kuu yimid oo ma lagu xigay oo ma la xil baaxay yacni waa af soomaali weyn maxaa marka loola jeedaa heeskaas markay qaadayaan dadka geela dhaqda jamaalow aad iyo aad maxaa tiri iigu soo celi hal mar iigu soo waa xaylo guud weyn xidigahoo dhacay xilma kuu yimid oo ma lagu xilay oo ma la xil baaxay waxaa laga yaabaa deegaanada inay ku kala duwan yihiin iyo kulli dadkeenu soomaalida kulli geela manaha marka geel loo heesayo kulli inagu laajadeena kala duwana laga yaabaa laakiin hadalkaa kulleysaan ka fahmay maxaa la dhahay yacni geela hadda adiga yacni markaan heestan u fiirsado geela loogu heesay yacni waxaad ka wadaa tusaale ahaan gabadh macnaha nin markuu uu guursado oo kaleeta macnaha gabadh yacni sidaasa ammaan yacni gabadh yacni la ammaanayo kaleeta saas baan uma malaynaya haddaan isku dayaan waxaan u fahmay heesaha loo qaaday heestu inay tahay geelu waa maxay ahaydeen waa xoolaha keliya markay martidu imaato lagu maaragtay lagu baxsado oo maaragtay lasoo lisi karo marka waa ammaan loo qaado marka geela lasoo lisayo degan cali caadi maahan waa reer miyi dhab iyadana afkaas nin macalin u ahaa yimiday inshaalaimaaaalaakiin kii hadda degana ha waa sidaas waxaa loo qaada hasha marka lasoo lisa martida soo dhacdaan la filinay timi loo lisaya loo qaada waanda badbaadisay oo kalaan laga wadaa wallahi waa cajiib saayu brada dadkaas noloshoodu dhan waxay ku salaysnayd xikmad
هذا آخر يسوي حلا كخوري أنفك يعني أمكاجا والله يكون عاي والله توجا أنا عاو مشان أكوينه أرتر و وحوله وتوجا ديال شكا ديال ذوق روح بدوان واي وشكا ديال ذوق روح بدوان وشكا مسكح ذي أوبا عن ساي أنا هذا أنت اللي جسنا هاي والله ما حد رمى الدكان وح أو قف كبين هذا كمركو هذا هذه مركز هذا اللي سي تجنا إيه هذا الشيء جنة إيه هذا الشيء جمال وهذا اللي أنت كان خيارته إذا مش صار رأيك تكسي حتى لفت الكود إيه هذا حتى يعني وح عند ريمان يعني ذاتك حتى لفت الكود هوس جوا حتى لفت الكود تجنا أن إيه ريمان سبته أنا رش الله كان ووح كدوان وح يا ما صدعه ولا مو كدوان ساي ووح جرو أو تاجن أو آد يا آد وقرح بضمان والله هل كان الغمص أو كوبي كرو لكن مستحدي وحب بهن ساي والمرك قار شكون كانوا عنو خلينا يعني تذكر بناء لك إيه اللي استعمله بحياة سوطة سوشيال ميديا يعني تيك توك لأن يربى استعماله سو ضد يعني يربى استعماله وحلا جاي ضد ولقد أنا وطن كتجن ضد جعل السنة يعني اللي استعمل ضد خبو إني وح كبرتان ضد إني كفاية إذا ربى إني برتان واي مرك واي أرجع وش كينا واي أرجع ما كوش كينا قفك أسو تجنا قفك خبرة ضو الله هاي سيد الجمال صانو خلا يعني قبل ولا شيء وخلا ضد خبرة ضو الله مرك شكينا الجمال ملها وطاطا بناه وحيابها وكشكينا قابك وكشكينا مالي وصومري وحيابه كرعتك وجودي مذوقي نافك جيلك أهل وحيابها صوتا وحوان وحوان دوا وهي أرقني موان وانا القروح بدن جرتي آدي آد وقروح بدنات وناك سنات يعني وتقوم بدنات فرحات بدنات هذه أمان حتى أنسل أمان تنلوشور أمان حتى أنسل أحتى أمان أو إذل لو مسو كوبي كرو حلو مسو كوبي كرو ملا بل وحان سيننا ولا شيء قلنج ما جبت ولا شيء ها ولا السلام عليكم مين قشن وك ما قلنا قلنجو هذه حمدي مذهب من قلنجو وحان كان يعني ود مقرس ولا شيء سولو ولا شيء هذا ما ولا نالش حري نالش حتى كان السنيع يا ها أنا حتى نال الشهر كهطلة وحاسست أن نال الشهر نال قروح بدن عيهات أنا مقدشات جنين مركا وها في ملكيجا هوي أبو يوم مقدشات جنين ما شاء الله مركا رار كيجا رار وحي هاين و هذه نال معلومات قدس كهستا لكن قري عاد قروح بدن عيوها أو فرحة دهتالة oo aabey hooyada maragtay nolosh raarkayga nolol happy ayay ahayd saasay tahayna gurigayga dad badan ayaa ku noolaa oo aad u badan ugu yaraan 20 qof ayaa ku noolaa 15 wiil 15 gabar maasha Allah aad maamooyin odayaal adeeraday qaraabo dhan ayaa joogtay raarkanana dad maragtay iska maan qotliyo kooda haystay ahaayeen saasay tahay gur farxad taa la yahay صح. او ولي بلغه قدري نولاشا تن رير كيغا اي هستان يعني ددك كورغاس جوغا ايا مور لا قدرن جيري او هويله ماركتي شوونا ميك شور اد بيبل اني وحنان ددك قلاتو اي نولاشودا كور مر جيرن روحانتي ماركا اي نول قرح بدن اي هيت ابا اي حسستا او مار ولبا ايمادو او انا اوردينا بناك كو هرتكنا فرحسن ماركا قرآن قرح بدن أيها علم بدن أي ما مدى هي ستة ما شاء الله سيو ويل وبدن دور يتبن ويل هي ستة مركا ولا قرة فرحة يا الله أيها قرح بدن حتى أبي وأنت الله ونحرسته مركا وها إن مقرته مركا نالش على وقت قصيت أنا أنت سك حسستا بكوس إن وايه تبواس كسو واكسو بحنا وتكس قرباس كسو تكني مركا مقتشو يعني انت كحس انت سهل ولا ما شاء الله ولا شيء نرش ما انت نرش ما انت اللي قلنا لي هاي قربها يا نرش اسمك مركز سبر بريدكتد ما حكوا صباح ولا نرش صايا يعني الى قرب النت واي نرش الحي هاد تتك اساستان oo hatta waxa hadda tiil aan lahaysan la farxsan yahay oo dadka iska dhaafay hal iyo laba iska dhaafay qaraabo dhan ayaa meeshaas joogto waana meel lagu farxsan yahay ahad meeshaana
هل قف أيام ميل شوق عم دور قف معركتي قف البحور بقى إنه كل كسوة حلبة أو أسقي عشة وضت مصينا يا وحبنا هتوصي تتقف بحينا مو بدنا يعني سان لا هاي وبحين تدوي شران لكن قف البي أنا وحساب تما يا ميل هانة أنا وحان إسكاليو نالس او كارتا يو هان شرن بلوكري كراي لكن نالس شهر نالتا ادنما قلب في عن درس الشعال يو وارتت اس هاستا يرر وحاب عن هاستا عم قتل يوم قدس كا هاستا او اسكفر حسن او من لوكال سنوك نالس شهر ايهت لكن نالس حتى قيارك اه وانا قتي هراي لقر حسن وحبدا ولا شيء هادو هاي رجالنا كيف كان رجالنا hablaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed noloshii hore waxaad markaa no soo qaaday waxaad tiraa abahay saasbo ah Ilaahay uu xaristo in hooyadana waxay ahayd hooyo wanaagsan oo dadka caloshooda ka fikirto intee calosha dadka calosheeda ay ka fikirin calosheeda ka fikireysa ma sha Allah in hablaha maanta joogo in jiilka maanta joogo loo baahan yahay shirkada halkan wixii quruxda badan soo qaadanay inta quruxda badneed ee macaaneed ee wanaagsaneed oo soo qaadanay waxaan imaaneynaa hadaba nolosha casriga noloshii hore iyo nolosha maanta ka hadlayna markaas nolosha casriga markaan imaan waxa weyn walaalay maxaad maanta hablaha maanta joogo iyo hablihii shalay markaad labadaas barbar dhigtid maxaad ku maxaa ku soo baxay aqligaaga adiga maxuu ku soo baxay walaal raanta xisaab baxayo hadda dunyadu iska si dhamaanayso oo maaragtay wax maaragtay wax macna weyn la taabtay ee san jirin un baa hada arkaa laakiin i think ko xulbo fiican hore ay u soo socdeen yaani generation ka dambeeya kuwi hore un baa umaleysa inay fiican yihiin marka ana waxaan arkaa maaragtay wanaag iyo xulbaba wixii hore leey waayay hadda wax jira oo macna lama yeelan sababtoo ah dadkii gabdhihii hablay iyagoo xub haysto hadda lama qanaacsanan yad kama degana yaana for example oo kale rar had ka soo qaad wiil gabras qaba oo laba cunug am dhowr cunug kasto oo ninka soo shaqeynayo wuxuu walba heesaan haddana rar kama tagana oo uma qanacsana bariga horena waxay cunaan iska dhaafay umada ilaa la cunay jirtay dad qanacsan ay ahaayeen marka waxaan maleeyaa wixii hore baa la fiican waxa daya lama jiraan ma sha Allah waxa tiri hablaha maanta joogo iyagoo wax walba heesaan ayeena qanacsanayn iyagoo wax walba haystaan dhinac walba mashiina haystaan haddii noqoto cunto karis haddii noqoto wax walba rafaad badan uu jirin haddana waxaa badan isfahan la'aanti baa badan kala tagi baa badan dal iyo dibadba dhibaato badan baa jirto markii aan kasoo hadalnay noloshii hore quruxda badneyd waxaan u imaaneynaa waxa maanta taagan baan u imaaneynaa anaga noloshii hore waan soo dhaafnay tan baan ku noolnahay hadda markaas waxaan u baahanahay markaas inaan isbarbardhig weyn aan sameyno meeshii wax ka khaldin yihiin aan faraha sarsarno ma hablihii wanaagsanaan ee ka mid ahayd khalinjo walaashay hooyadeed ee ka mid ahayd iyo hooyadii ee ka mid ahayd dadkii hore ee daacadda u ahaay gurigooda iyo reerkooda iyo noloshooda kulli waxa wanaagsan inaan runta sheegna wanaagsan maanta isbeddel badan baa jiro waxaa jiro horumar baa dadka leeyihiin waxaa jiro horumar baa jiro maanta ummadu way talaabsatay horumar baa gaartay aan jiil kan maanta jiro waa jiil wuxuu dareemaya inuu yahay dhanka technology-ga ku wanaagsan yahay waa jiil casri ah waxyaabo badan baa isbeddel ku lagu sameeyay waa jiil keligiis noola ah keligiis bu nool yahay qof walba waxa laga yaabaa gurigiisa iyo asiga ilmihiisa asiga inay nolosha inay dhaafsiisneen nolosha wuxuu ku soo koobantay kelinimo ku soo koobantay waa adiga iyo ilmahaaga intaas yar kugu heeraarsan aya waxa jirta marmarka qaar qof walba meel buu ku xayiran yahay waxa laga yaabaa wiil inuu reerkiisa uuna arkin muddo sanad laba sano saddex sano sababtoo ah waxa laga yaabaa familka inay dalka joogan asigana inuu dibadaha joogo qurbaha uu joogo waxa meelo badan baa jiro meelo badan oo dhibaatooyin badan ay ka taagnayeen baa jiro markaas waxa markaan saan u sheekano kale waxa muhiim ah meelaha daldaloolada ma waxaan ka tagnay dhaqanka horan ka tagnay waxaan ilaawnay nolosha quruxda badneed ee aad ku qurux badneed badan ilaawnay ma waxa ma dumarka Soomaaliyeed baa wax ilaawsan oo waxba ilaawsan yihiin wixii la soo maro idil miyaa la ilaawsan yahay sababtoo ah dumarka maanta sheekeynaya ee qurbaha ku nool wixii u badan yihiin dumar yimiday qurbaha ay u badan yihiin
jiilka ku dhashay meesha uu yaryahay aad buu yaryahay laakiin dadka yimiday ama yaraan ku imaaw ama weynaan ku imaaw xasuus baad haysataa meeshaad ku dhalatay xasuus baad wax ka haysataa wax baad haysataa haddaad xasuus ka haysan familki baad xasuus ka haysataa xataa laftirkooda familki baa kula noolo familki baa wax kuu sheega waxbaad arki jirtay 20 sano ka hor ilaan dadkan anaga hadda caawa la sheekaysanayno ma aha 10 sano dad jira 15 sano dad jira ma aha waxaa la sheekaysanaa dad waaweyn oo aniga iyo ugu caqli ah ugu garaad isku da'naha oo kale iyo isku dhowna ama wax yar iga yar baa la sheekaysanaa markaas walaalayaal wax weyn waxba khaldan dumar oo khaasatan dumarka waxba khaldan waxa khaldan maxay yihiin ma dhaqankii baad ka tagteen ma waxaad ilowdeen wixii shara jiri jiray quruxda badnaa baad ilowdeen ma waxaad isleedihiin horumarka wuxuu ku jiraa sidan buu horumarku ku jiraa inay gabadha keligeed ama gooni istaag ee noqoto ninkay ka maaranto ee keligeed ee socoto inay ka maaranto meel isleeyahay maxaa khaldan waxaana muhiim ah wixii saxda ah inaan ka wada hadalno kalan jooso dhowr walaashay waa walaal waa mahadsan tahay aniga haddii aan caqliga kaashto waxaa u mala waxaa khaldan oo yacni oo jira waxay tahay in ma arkino horta dhaqanka inuu iska sii dhamaanayo oo dhaqankeena fiicnaa oo aad wanaagsanaa inuu dhaqan sii suulay u yahay horta meesha ku jirtaa taas waayo dhaqanku wax fiican oo dadka baraa oo culture-ka waxaa waaye ee culture-ka soo jireenka waxaa waaye lagama maarmaa waaye hadduu meesha ka baxana waxaa waaye hadda wax qiimihii badnaaya meesha ka baxaayo mid koobaad qofka dadka hadda culture-kooda dhaqankooda ku adag yihiin waxaa waaye de still waxay haystaan wixii hore ayay haystaan oo gurigooda ku maamulayaan laakiin haddii dadka ay noqdaan dad maaragtay meeshay tagaanba waxyaalaha arkaan iska raaco dhibaato ayaa imaaneyso sida hadda markii la imaado wasamada koreeto dadkii badanaa yacni waxay dhaqan ayaga lahaan ayay fiirinayaan ilbaxnimay u arkaan wax wanaagsanay u arkaan wuxoodii wanaagsanaa waxay u arkaan reebaadinimo iyo waxay ka tageen mararka qaar markaa meelaha tagto waxaa arkaysaa dad badan oo isku xeenaayo reebaadiyaa tah reebaadiyaa tah yacni qofkii hadduu dhaqankiisii ku dhegan yahay ama gabadhay dhaqankii hore wadato sometimes waxaa arkaysaa dad dhahaya reebaadiyaa tahay micnaha waxay tahay waa dad caqli gaaban weeyaan ma oga inay maaragtay culture-kooda dhaqankooda uu waxyaalaha ka duwaayo oo dadka kale uga duwaayo inuu yahay ma oga marka ani waxaan arkaa number one dhaqanka ayaa meesha ka baxay oo dhaqamo ee iyaga lahayn ayay rabaa inay qaataan oo yacni dhaqamadaaseeto sida maaragta qofka inuu selfish noqdo oo keligiis xuno ama waxay dhaanaa iska leh ama dad maxaa ii galay qaraaba maxaa ii galay ehel maxaa ii galay yacni ma rabaan qof inuu imaado qof haduu imaado xeer la joogo de expecto qofka inay wax ka helaan yacni ma rabaan qofka inay caawiyaan oo ma arkino oo qofka walaalkood ay wanaajiyaan u arkaan qofkan gurigay ku joogaa maanta isoo baahday marka waxyaalo badan aan ka tunaasulama dhahayaan taas laakiin waxay arkaan qofka inay wax ka helaan haddii kaleeto yacni ma u baahnabo number one tan kaleeto yacni dadka caqligooda oo umalays inuu sii daciifaayo sababtoo ah yacni waxyaalo aan macquul gal ahayn ayay badanaa maaragta fiiriyaan oo kaleeto nolosha yacni nolol maarkino qayaali ah ee iyaga lahayn oo kale ama dhaqalaal aan meel dheer gaarsiinaynin ayaa guryahooda burburiyo ahaantii marka aniga number one walaalkay sii waxaa arkaa dhaqanka ayagoo ka tagay oo dhaqankoodii maaragtay aan qiimeynaynin iyo diintii oo maaragtay sida la rabo loogu dhaqmaynin ayaa maanta reeraha burburinaya wadamada westernka marka walaalkay waxaa umaleynaa su-aashaadan wax ka jawaabay su-aasha qayb waa ka jawaabtay qaybo kalena waa ku galgalatay waa mahadsan tahay laakiin aad baad mahadsan tahay walaashay horta waa mahadsan tahay walaashay waxyaaba badan baa nala wadaagtay qaybo badan baa nala wadaagtay aad iyo aad baad mahadsan tahay xamdi soo dhowo walaashay waa dhowo walaalkay sidii xamdi caawa dhan marba diyaarad baan raacinay airboard baan ku degeynay haddana diyaarad kalaan sii raacinay airboard kalaan ku degeynay xasuuso tiro badan baan dhex qaadaynay nolola kala qurux badan baan dhegeysanaynay farxad iyo wax walba iyadoo leh markaas xamdi waa nala joogtay muddo waa nala joogtay maxaa xamdiyey nagala qayb qaadanaysaa xasuus nooce ah walaal maasha allah xasuus badan wax badan waa dhegeysanaye
ما شاء الله ضد وح بدن سو أركوا إنك استوى أنا جا وح بدن نسو أركيل أنا إنت سو أركني شيء كرنا ضد نجوا يا أركسل ما شاء الله زائد مسكح ضدنا إلى وبركة سفي عن وح هستا أنا إنت سو محسوس أنا هركا أنا هرت نلاش واجي هري عبين وركو جوجاي إيمان تنلاش هذا أنكو نور نهاي والله فرق بينا ودحيسو أنا جواجي أو أبهين أو نولا إلى ونحرسته وحي هي أبي وحو أهاي دتك أو قرابة حيريريو قرابة إسكو كينو كورجينا جمعة والبا قرابة وحلو محي هدبون انت لو دوبو شاهي وحلو سمايو أو انتو إسكو كوبعو أو دتك تلك أنا إسكو كينو ما أنت توقف أو قرابة أو إنك حنوسي هاي ama dhibaato ay haysato oo garab istaago oo wuxuu ahaa jir dadka inta isku keeno wax ka aruuriyo oo guryaha la isku imaado labada sheekaysto xaaladda la iswareesto ay ahaa jirtay aabe helaa naxariista mar walba inta is dhiman wallaahi markuu dhimanay waa kor taagnaayay wuxuu ahaa dardaarankiis u dambeeyay u dhahay qaraabadii la goynin qaraabada heli hal xariiriyo aabe markuu wuxuu ahaa qof qaraabada ku adag dhinac qaraabada laga mareynin efridem asaga asoo iska shaqeyn jiray dekedda qof ka shaqeeyo ahaa jiray mararka qaar waxaa dhici jirtay 15 bir inuu dekedda kusoo dhafro oo soo seexda do imaadana oosan nasi jirin oo dadka kala garab sii jira maantan waxaa aragnaa in lasku imaado lasku guriga dad la iswareysta iska daaye qofkii dadkii oo qaraabadii aan isku dhownahay maanta dee dadka xanuunsan yihiin inaan ogeynin ama geeridooda aan u tagno ama ehena maxay ahayday markii xaaladdu xun ay imaado isbitaalka lala soo ordo dhis in la ogaado laakiin waagi hor waa la isu sheegi jiray maanta duu qof meel ka soo xanuunsado waxaa la isku waruuri jiray waa la wada aadi jiray tolka jimco walba waxay samayn jireen wallaahi maalinku aabbahay dhintay oo gurigii la midka laga qaaday maalinkaas gurigeena mugdi noqday oo waxaa arkay jimcadii koowaad gurigii dadka imaanayay way yaraadeen qaraabadii isku imaan jirtay jimcadii hooyadii way dadaashay way isku dayday inay dadka sida hore isku ahaan jiray inay isku celceliso ilaa qof ragii u baahan yihiin oo maxay heeday garab taagan oo dhinac ordo markii aabo la waayay dadkii oo dhan waa la kala fardhismay gurigeena waxaa arkay inuu qaraabadu wax isku imaanayo oo la waayey oo guri mugdi wada naqday oo noloshii waxay noqotay nolol khayaaliya nin walba naftiisa inuu naftiisa la u shaqeysto naftiisa la horumariyo gurigiisa iyo ilmihiisa nin walba ku mashquule qaraabo laysku muurahayo laysma xiriiriyo oo layskuma tago walba hadda cataa waxaa imaaday aalada imaaday aalada laiska xiriiri jiray cataa laiska xiriiri karaa wax iska xiriirinaya ma arkaysid oo qof qaraabo iska horheeso ma lahan wallaahi nolosheena hore nolol aada u qurux badan ahayd oo aada iyo aada u fiican nolosha hadda jirta nolol jirta maa nolol oo maanta aan ku faraxsannahay mise aan ku qanacsannahay ma ahan nolol markuu waxaa dhihi karaa nolol hore ahayd tan maanta jirta mid jirta ma maxamed adiga waxaad tahay waay arag xagga qoyska tahay asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu wadaa sheekh soomaali caawinaada baanaay caawi cunug yaraa iga xanuunsan ما يبقى أقفى إلهي عز وجل عافيو أبي هي ويل الوود على خف أنت في سوق رعبة ويل مدل أبي هي ويل الوود على لو ويل الوود على لو ديس ويل أسيك أنت سد أسين تو سد مانين إيد أنت منا حوا جيران وكل أنت من أبي هي حوا هو أنت سد مانين بشوق حوك قاضي ويل أسيك لواتن جرم كاسو صباحي سو تدوك الجرو ولا قديلي أبي أنت صحوه شوكو بقاده
marka wiil kale oo hooyo dhashay leh, anaga laba wiil kale oo hooyo dhashay joogo, laakiin aabe wuxuu dhalay, labadaas wiil ahaay asaga bay ka hormareen. مالي عابي هوي سومالي إذا عنو ذا إذا حنوزن هو آب إفك مانتي وصار نينو أنا هوي أنا آب هوي عابي إلهي ترتيسي وعابي ولا شيء أرطور إلهي عز وجل المها غيره كو عافيو مركز ولا لها كي جوكتا ولا له حمرا جوزا ولا لكي مقدشو اوكي ان ولا لي ان انا بركاغ ماشي اسكو سوقر سالو كو عاون كرا مركز ما جفت با لو سو ديرا ما عاون ما دو حد بانت هاي نمبر كاغ انا سوقر كوفر بحي ابو جفتي نمبر كاي وا سوقر ناني ور بحي ابو تي سي وعابي المها يروق فعاي ميا المها ها عنو يروق فعاي يا حنوس ما حاكل عاي ولا غير المها يروق ورق جرق قدوك حنوس يا عنو علوش وحدة خاطيرة مقيسة مركز أحرد يا اختر مقيسة تختار مقين وحاكو قيد وحاكو قيد مقود ولا ليه سوامالنا محمد عدا حقال عدا وحو إلهي وسالو aku geysanaa waxaad aan haysto taqtar ku geynaa male aabiis manool agoon waay ana u shaqaysanaa waxaa keena quliyoomka jikada ka badnaa waay taa walaalo waxaa keena quliyoomka jikada ka badnaa waay ana iskii shaqaysanaa aabiis manool agoon waay cunuga walaalo إلهي عز وجل الله حكاك برينا هرتور نمبر كاك ماشي خصوصو قر ولا لا يلو وحي محسنين أه أو إلهي وحسيي كبير أس ولا شين أه وحي تري المير باهستا هل يعاوي ذاتك محسنين أه إلهي وحسيي تلفون كيدا كبير ما يشهد وخصوصو قرت ولا لا يلو هل عاوي هل عاوي هل عاوي سومالي ضد سعاوي وانا هل عاوي والله ولا شيء sayu brother waxa kale noqon haasa sawdo abayo en hada magaalada muqdisho joogto isbitaalka loo isbitaal banaadir en cunugti isbitaalka soo free of all boss somalia u tagi kara ilmo yar hadda haystana si gooni ku soo dhaweynayaan marka cunuga geey meeshaas qof kastana wuxuu ku caawin karo oo ku soo diraya lambarkaada soo qor aga hadda xamar joogto isbitaal banaadir kii abaay cunuga yusun guriga maartay aan soo xanuunsan aan ku jiifin insha allahu taala isbitaalka waa free banaadir ma hore geeyo gabar ay wadiyo diriskeega wax kama qaba karin idin waa iska soo celi yani ma ku sheegay xanuunka istim ku sheegan nanunka ii mashiin cunuga wax kama qabi karno walaale guriga geysay dheen maxaa ku dhacay maxaa markaa dheen wax jawaab bay sii waay waa iska soo wadaa keen amshe adyaro oo xaafadeed noo dhowaa geey kiniino ishirobooyna isoo siiyeen muddo isbuuc oo iroona haddana sidii oo kusoo noqday iga raali noqo aynika yar dhexgale walaal dhakhtarka markaad geysid ilmaha baaritaan baa la sameeyaa dhakhtarkuna kuma oran karo waxba kama qaban karna ilaa uu kuu sheegay ilmaha xanuunka haya marka hore waa inaad ogaatid ilmaha xanuunka haya markaasu ku oran kara anagu xanuunka kan waxba kama qaban karno ama dibad buu u baahan yahay ama dhakhtarka kale uu baahan yahay sababta dhakhtarku waa inuu og yahay sababtuusa wax uga qaban karin waa inuu qusiyo ilmahaaga xanuunka hayana waa inuu kuu sheego meesha kalaad geysid dawada la soo siiyey see baad ku siisay dawaadan ogeyn ilmahaaga xanuunka uu qabo ولا شربوين كنيني إسوسيين لو محيي شربوين كنيني قلو إسوسي محيي دوو أغيه ولا بابا دونين عينا أغامو أنا ما أوكي أبايا أنا ما كل كساني ميل بادية كي مادي عمر هذا إنكو وانا جوغا وحساب سن
kama hadlayno walaal meeshaad ka imaatay iyo inaad miyiga ka timid ee magaalo ka imaatay kama hadlayno laakiin waxa tahay hooyo ilmahaaga marka lagu dhaho xanuunkaas uu qabo aanu baarnay dhakhtarku ilmaha ilaa uu shee baarar mariyo dhiiga ka qaado kaadi ka qaado ilmuhu intuu leegaya ku xirantaa baaritaan uu ku sameeyo markaba lagu sheegi karaa lagu oran karaa ilmahaaga halkaas laga hayaa xanuunkaas haya waa kaas dhakhtarku hadduu ku arko inuusan isagu maaragtay ku adag tahay inuu kaxu ka oran karaan waxba kama qaban karo dhakhtar hebel baa iga fiican xanuunkaasi u tag ama meel heblaayo u tag buu ku oran karaa laakiin iminka walaal waxaad noo sheegtay ilmihii inuu maaragtay dhakhtar geysay dhakhtarku waxba lagama qaban karo ku yiraahda macnii xaaladda ilmuhu ku jiro aan waxba laga qaban karin maxay tahay waxaa tiri haddana dhakhtar kalaan geeyey oo maaragtay daawaya kaniini buu isiiyey sidee baad ilmahaaga u siin kartaa daawaya kaniini aadan ahayn wuxuu kuu sheegay dhakhtarku anigu mooyide walaalaha meesha ila saaran ra'yigay qabaan laakiin de meem haddaadan qofkan waxba baran maadiya oo miika imo waa inaad ogtahay xanuunka laguu sheegay ilmahaagu inuu qabo iminka walaalka meesha nala saarna siduu kuu sheegay walaalsan waa inaad dhakhtarka geysid maya anigu waxaan dhihi lahaa gabadha in lambarkaaga meesha kusoo qor soo qorta dadka walaalaha ay ku arkayaan cidi ku caawi karta ku caawineysaa ilmaha yarna allah ku caafiyo waa inaan ogaano walaal yadar waxadeed waa inaan usheeg caawimaad ba iga keen walaal anigu ilmahaaga xaaladiisa caafimaad dema ogi ku leedahay hadday ma ogi tira maxaa si ku ogaan inay baaritaan kala sameyso sababta iyada u fiican tahay daawo ay siiso waxa laga inu ilmu xanuun kale ka sii qaado saasaan u leeyahay ilmaha waa inaad baaritaan mariso marka hore ogaatid xanuunkiisa dekene muqdisho waxaa ka jirto mshiad yar waxaa ka furan oo xaafadaha u dhadhow waa ka furan kowde wax baaritaan ah lama sameynayo dhibka jira marka xitaa dadka markay ilmaha ka xanuunsadaan way wadayaan way geynayaan dakhtarku wuu fiirinaya daawo alaal daawadu arko qofkaa la wareysanaa wareys intii laga qaadqaado aa daawo loosoo qoraa bac loosoo buuxinaa ama daawada lasoo siinaa dhibkaasaa ka jira muqdisho baaritaan laguma diraayo isbitaalada waaweyn waa waxa baaritaanka iyo waxa lagu diraayo m walaalo dhakhtarku noo sheegay waa dhakhtar laysbaarayo firi isbitaal banaadir siduu noo sheegay banaadir way jirtaa ilmahaaga caafimaad saracaan kaaga baryeynaa maxay ahaydeen qof walaalay walaasha sowdo walaalay horta waxaan umalaynayaa habeen dhowata gabadha soo qabsanaysa inataan umalaynayaa qolkaana ha ma xasuusta walaalo aan qof cunuga xanuunsan ahay inaa soo qabsadan laga yaabo habeen dhowata inaad noo soo qabsatay oo kaamerada furtay gabadhii arma tahay gabadhii kaamerada furaysay oo kaamerada fura inaan ku dhana kaamerada furtay oo waxaana tusaysay meel yar oo aa lahayd waa mugdi ka bacdina leer baan soo qaaday leerka soo qaaday ilma yar meel waxmana tustaan umalayna habeen dhowata soo maartor niw soodo walaashayay ortor ilaahay ha ku caawiyo ilaahay caza wajal ha ku caawiyo dadkan soomaalida walaalaha ah inta kheyr ku jirta wax caawin karta ku caawineysaa walaashay waxaan ku sheegaa walaashay cudur walba daawo leeyahay dhakhaatiirtana de kolley kolley ilaahay wax daaweeyo dhakhaatiirtana kolley kolley waxa weyaan waa dhakhaatiirta dalka joogto boqolkiiba boqol haddaan ku dhaho ilaahay og xaalada waayo aniga hadda meesha ma dhex joogi laakiin waxaan ku sheegayaa walaashay ilma yar oo ka qufacayo waa maqlay hortoda kow nio waxaa jirto marmarka qaar qof baa iska soo qabsanaysa meeshan habeen baa waxaa dhacday boqol mar waa sheegay wuu ku celinaya haddana caawina habeen baa waxaa dhacday gabar soomaaliyeed baa meesha soo qabsatay waxay tiri nio waxaan ubaahnaa in lay caawiyaan ubaahnaa dhacday in lay caawiyo ayaan ubaahnaa dadka hadda way joogaan qaar kamid a jooga meesha waxay tiri waxaan ubaahnaa walaalayaalow in lay caawiyo dhibaata ay haysato weli waxay u tirisay ayuu adiga shaksiyankaaga waxaa rabaa inaa caawisid aniga gabadhii wax baan u didiray gift baan u baahnay dhahda hataa telefonkiig meesha kuma soo qori karo gift waa u didiray kabacdi daqiiqad kabacdi gabadhii kaamerada shidatay talaajad bay furtay dhalooyin khamri ah ayay talaajada ku saartay marmarka qaar kalsoonida iyo waxaa qaadayo dhibka waxaa keenaya waxa weyaan kalsooni dar waxa kugu ridaya dadka qaar kugu ridaya maogtahay markaasi walaashay ilmaha wuu xanuunsan yaa dhahday ilmaha hadduu xanuunsan yaa dhakhtar baan geeya dhahday
dhaqtarka markuu engeeyo waxa la yiri waxba waxay hayo waxba kama naqaano dhaqtarka laftirkiisa ma ku dhihi karo waxba kama naqaano gabadhan hadda dadka waxa ku sheegaysay hoggaar waa maqlay moqtaanay aan gabadha waxa ku sheegay socon dhaqtar baad geysay ilmaha ilmaha marka dhaqtarka geysay dhaqtarku wuxuu ku dhahay waxa hayo ma naqaano ma ku dhahay dhaqtarka wax waay xamra la dhaa meeshaan talaabta qaadid lacag waay waxaad markaa jeebkaaga aad waxaa ku egtid asi nidaam wax laguu sheegay aan wax laguu qabaa marka meel lacag la'aan markay taan way dhib badan tahay saddex beriya ku naqnaqanaya banaadir oo maalintii afraad 12 saa u baxay 8 saac meelaa siimaaday ilmaha maxaa hayo uur ku jir gudaha ku xanuunsan cunug caloosha saxaradiis xid male oo ma tago alaa ku caawiyo hooyaa tahay kula dareemeyna dadkayga inta ugu badan halka dad waalidiina ku jira baa maleynaya iyada dhalinyaro isugu jirna me walaashay anagu ma aragtay in lagu caawiyo kama soo horka jeedno laakiin ilaa hadda adiga ruuxadaada hooyada ah waxba kamaana qorin wax macquul ah imika qaadan karno noomaada sheegin wixii ilaahay wax kaaga soo qaadi karo nambarkaagu meeshii ku jira way ku caawin doonaan annagana waa kuu soo ducaynana haddii hooye ilma ka xanuunsan yahay aad tahay inuu ilaahay kuu caafiyo ilmaha adigana uu ku siiyo sabiraad ku xamishid xanuunkiisa maaragtay baan kugu soo ducaynaynaa cisbitaalka lagu sheegana walaashay ku noqo ilmahaagana waa khasab inaad ogaatid intaadan daawo siin xanuunka uu qabo annaga tala iga tahay maxay ahaydeen maxaa yeele adigoo ilmihi xanuun isle ka daawo inaad xanuunka kusii rajido daawo kale siisidna dhibaato kalaa sii kororsato noqonaysa dhakhtar walba meeshuu doonaha joogo meeshuu doono adduunkaaga joogo ilmaha ama qofka markuu eego wuxuu oranayaa xanuunkaasaa haya xanuunkaasaa haya ama wax dawo kuu qori ama wax kama qaban karno waxba kama qaban karno ma dhihi karo dhakhtarka uma laha waan ogaa xitaa inay muqdisho tahay habrar macan ilmahayga maxaa haya in adiga weydiisiday tahay maxaa intee laga haya adiga waxaa tiri caloosha laakiin inuu ku yiraahdo ilmahaaga xanuunka noocaas iyo noocaas ahaayo inta ma lagu daweyn karo haduu xanuun culus yahay uurku jirtaa tiri uurku jirta habareer way badan tahay beerka keliyaha caloosha mandhicirta wadnaha waa badan yihiin marka uurku jirto keliya lama dhihi kara habar macaan hadda markaad ku noqotid dakhtarka hooyadu su-aalo badan ay weydiisaa hadday baadiye ka timaado maada meel kasta ka timaado cunugeyga maxaa ku dhacay maxaan siin karaa maxaan ku qaban karaa maxaa ina adiga weydiisaa lagaa raba ilmaha lacag uu kaa qaatay ilmaha wax meesha makaa qaban kara maku dhihi kara habar macaan adiga inaad su-aalaha weydiisid waa maxaa ilmaheeda ka sicin haddii ugu badad wuxuu ku dhahayaa waxaasi waxaas ka jooji ama waxaasi waxaasi waxba kama qaban karo oo ho ma dhacaysa habrmaan dadka weydii adiga cuntada maxaan siin karaa maxaa cabitaan maxaan siin karaa hadduu xanuunka kole iyo kole dhakhtarku wuu fahmayaa meesha laga hayo ilmaha hadduu fahmi waayo waa dhiig loo diraa xanuunada qaaraan la fahmin ilaa dhiig ama x-ray ama oltersan la saara xanuunada qaarna waa waadix oo waa la arkayaa habreer macaan marka hadda haddaa ku noqotid ilmahayga maxaa kasi ah maxaan siin karaa maxaa ka deyn karaa maxaan u qaban karaa inaa adiga weydiisid waa waxuun buu kuu sheegaya habreer macaan xanuunada uu arki waayena ilmaha markaas ee la arki waayo dhiigaa la qaadaa laakiin ilmo xanuunsanaya markiiba waa la garanayaa xanuunka meesha habeenkii masaaxdaayaa lagu leeyahay cuntadu cuno ma matagaa maama saxaroodaa ma ooyaa xanuun ma haayo xanuunada habarar way badayin adigaaba ku weydiinaya habarar macaane ilmaha siduu u xanuunsan yahay loo sheegay ma
ملا مخلان كوكو كنا كوسا اولا كمردنا اسكحير يدا قوا بعد بدن كاكينيسا محرد حد مالي بفلسين ومتقا قم فعن مكل جوجنايو حسن كل جونجين باترا نو علي قنفع قنفع كل قنفع إذا حرضي بحلسي ومتقا وهو نقيلها ويتنق مركيا سيقف دقايا أوكي أرتا قفع عائل ولا مغلسة مغلسة ان سؤالات رد بدل لك دين قفكه وحا ودن وحا ودرته قفكه كلنا نمبر كده ماشي اسكو سو قرنسا نمبر كده وحا ودرته هذا هو السلام ولا شيء نمبر كده ماشي نو سو قر كو سو علي لو مر سدح مر كو سو قر ددك بنادنكا اي محسنين تا اي ولالها اي وحا ودو انو كسيان وي كو سو ديران وحنا مو باهنت كاميرا انا فرتت كاميرا اسك خرو الله خير او كسي الما ها غيرنا الله كو عافي ولا شيء وايو ان ماي هبرر ماي وحكى لقد قديت كلا هبرر هدو نختير جوحن لها هدو قفعية فيك سير يا مساجير إلى حبت كومرسد هبرر هدو شو مينا عانها يا متجي هدو متجينا عانها وحيالات دبيا المي هدو متجي أما شو مينا عاني هنا وح هنا مهمة سوتوا قفتا وحوان هو يصوم على يد وان وبت كذا يذا تقانس يقول تعالى سو وبت كذا يذا تقانس ذا ورسول رقم سي وبت كذا إذا تقارنوا سدى نولشيس أو مارسنسي أنا وأنا صورح كشيء مصين كرنا تلوين آد ياد وتربط بضم بضم أكل الدون مصين كرنا وحيتر ولا ليال وحيد كجبا هنا وحل سيو قفت إذا نصت وحلو أوده حلاسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمبر كاي ولا شيء هلك أسكو صقر نمبر كاي أنا ماشي أسكو صقر ولا شيء وما نبهنت كاميرا أنا نوقف فرتيد هنوقف فرن كاميرا ده سكحر كاميرا ده أنا هقوع عافية قربة إله يا كاقاد إله قوع عافية إله عافية ما تقوسيها إسكال الدوائي نمبر كاي صقر له نمبر كذا له هوس صقر ولا شيء. إلا يكون عافية. أحكنا كويرانا هذا قرن من. أحكنا ده أنا ملها إن بني هذا كسيد لبعت هسك جرتو. فك استيلاني فك تبني على كقار. أخيرا سلو هذا. وحنا كذا نهدو حوان. وحنا كسو هذا اللي
قروح دي بانك صهد الله وناج بانك صهد الله وحنك صهد الله وحياة بتر بضن بضن وأدي هذا قروح بضن بانك صهد الله وحنك صهد الله أن نلاش شهر است وقروح بضن وناج سنة نظيف وهذا قلبي وقرانات عودنا وحن راعينا مرة ديارت براعينا أن إربور من استعينا ترانسيت أذن إربور كان استعينا وحسوسة تر بضن ما سوق هذا وتكون هتنتين لما تأخير أنت نقل قيب قاضتي حسوس تسعة ومسكح ذي ندي بعريس إلى ذلك هذو نقطة صومالية ظهري هذا نقطة ميجي حتى لفتر كذا ويلك وراك يعني بادي اللي نعاس سنة لقي حتى لفتر كذا وكما سنتا دقن وكما سنتا خيارت مش جوكتور لأن وكما سنتين حسوسها استرادة بدل لي أدنى لو ذاكتين وايو ما وعدكت هاي مال نلاشا سوك لما أنت لغو فلان قينايو أو لغو دنسنايو وعدكت والله إلا هلو تاسوا تاسوا يعني حسوسي مركن كسو قدبني وحاني ماني نلاشا مانتا نماني نلاشا مانتا وحوهيان ولا ليالو وحاجرو إباتا جرتو قبليه هو أتشيغنان أدبو أتشيغنان إنما ذو أتشيغنان لبات الشيغنان لبادي لنا لقنك وايقو هوري رجا يدو مركا وحكا مدي حينجرن وحلا ليرهدو ضوط كمدي حينجرن لباتا كمدي حينجرن كمين اللي حينجرن وحيا بطر بضنو لغاها أحول كمين اللي حينجرن مانتا لكن وحان أركينا وان كو ده هي ما نوال بي أركيان ضد وضو ضوضاي فمن اسقبو لباتو ينتر بضن محاس سببي نولوشي هوري واكسو الشيكياني دقني ولا شيء إنسان يا جوه الرجال إن نص كوكب ولا ليال محاس سببي نولش مانتا إن السدن إنه قتل قبله ميا وحي كتجين دقن كودي كتجي أو حس كودي دقن نكلا إن قاتن مرجي باقي جلفتر كودا رجتني ما ذي إيه وحيا به لوجا بحناي فهملا وحي لقي مسؤولي دود أتاي فهملا محاس سببي نولش هوري وقروح بند أدب وقروح بند أباها مركوسور شقيه بيلك يو حدن يلعقتو سو شقي ودن و هو غانت كساري جير هويدو غانت كساري جير مانتا هويدا وما باهنا ان غانت وخلا كسار كاربي ودتا ان و شقيستا قاركود و شقيستان او تربدون و شقيستان كاربي ودتا غوريغيده ديباتا بدن كوما هيستو ان حتى هدا نقطه ان هي وخ كرسي اي وخ ولبا هدي نقطه ماشينا بدن با غوريغو ييلو ويل محل محشو غانت دل كوما دقدو ديباتوين كشلي لوما جيرو ويكد وانت نولش مانتا ديباتو انك شلو ويكد وانت ونول لين عبادن راحكا مسانا هادانو حابادن اسفهن لانتي اسفهن كبابادن اسفهن لانتي بابادن بربور كقويسكو بداي هاي ديباتو انكو بداي هين هبلا بادن ويحا ادين اجانب انما بادن ويحا ادين اجانب ديباتها جرتو ولا ليال سودا وادا هالكي وح كحل اسم الله ايهين يا ايدي سانها يا ديبانها ما قص على مسعود ترى جلسة أنا بيقول دقيقة قص ولا شيء وما حسن دورت جو قروح بدل باكوجرنا لكن متقر عرق لذات بنجلين سعر كيف ما لا بد لا بد إنه لول بس أكسو تدي ها ولا شيء هرت أنا رشة هاد ديرة وحكست ومعركتي أدونك مركزتو عصر السجن غضو وح بدل بالو منايا وح بدل نوالي هلايا أنا وصل عرفتي لا تعي هذا نلاش قربها إسبدل كهدي مدولي ودنك ورؤية هاي لكن نلاش قربها ده كشوا هذا إيجو دو مركور تانو ولا بانو كلاق هذا مركه هل كان إيجي دو مركو الله بين نقدين مركه قربها سوقلين مدوحي نقطتي دو مركه قريب كم مدوحي نقدين قار آميني إن هل كان فريدوم كشرو waxay aaminaan maareeyta sheekada ay gaalada noo sameeyeen maareeyta lead fast dumarku maareeyta ahmiyadda koowaad iskale tan ahbay aaminaan waxay kaloo aaminaan maareeyta waxa yara gacanta soo galaya guriga yara magacooda lagu qoray albaabka kaarkan lacagtu ugu soo dhacayso ama ha shaqaysaa taamayaan shaqaysan income ka yara soo galaya bay aaminaan kadib waxay aamintay gabadhan maskaxdeeda waxay ku xidheen markay noocaan noqoto maareeyay ninka maxad uga baahan tahay guriga adiga iska bixiye tirada bilkaaga adaa sameysan kara hadana saarabto uusan ku yeelin in maareeyay albaabka ka baxo wuxuu kaala maqan yahay ma waxba ka go'aya ma waxba ka ma go'ayaan markaad nolosha sida noqotid qof u fakarana waxaad weynaysa أهمية ده نتاعنا نشأ. سببته قفكم مركوسا أفكر دلقات كاتجية
maaragtay inaad wax xeerisid baa kaa tegaya, sabrki badnaaya maaragtay, tanaasulki baa kaa tegaya maaragtay. Ilaahay wuxuu nagu leeyahay mawadda waraxma idin dhexdhiga, baa labada qof ee maaragtay isguursanaya la dhexdhiga. Sababta ah mawadadu waa jacayl, waa marka hore xiisaha iyo kalgacal ku jira maaragtay, ay macaan tahay nolosha la isku cusub yahay. Raxmadana Ilaahay wuxuu noogu dibdhigay in la isu naxariisto, marka maaragtay mawadadii yarga hakad galo maaragtay, hooyadii ama yar isbedeshay, ilma meesha yimaadaan maaragtay, duruufa yimaadaan, aabihii sidoo kaleeto hawsha ku yarbadato, marka raxmadu halkana imaaneysa in hooyadii u naxariisato, sabuurta aabihii, iyadoo kaashanaysa maalmihii wacnaa dib u eegaysa, aabuhuna sidii oo kale. Marka nolosha gabadhu sidan u fakarayso, saan aaminsanahay, intaasoo dhan way luminaysaa. Marka taasa waxay keentay inay sahal u aragto ninka saan rabo, macnii ka anama in iyadu u samaysatay ee rabto siduu rabo inuu u sameeyo. Haddii aan saaka waayo muxuu ii sameynaya, ma muxuu ii taraya? Okay, go, albaabku wuu furan yahay. Qaybta kale, gabdhaha waxaan u qaybiyay gabar fahantay qurbaha marka imaanay, dhaqankeeni maaha diin, dadaa nala diinahay, nala dhaqanahay, nala afahayn baa u imaanay. Dadkaasaan rabnaa inaan ku dhex noolaano, waxna la qaybsano, waxna ka qaadano, waxna aana ka qaadan. Dadka aad la nooshahay, hataa hadday gaala yihiin, waxaa fiican, tusaalaha fiican inaad kaga dayataa way fiican tahay. Wixii kaa anfacayo aan diintaada iyo dhaqankaaga nafsadaada waxba yeelin, inaad ka qaadataa way fiican tahay. Laakiin anaga markaa muslim nahay, dhaqan iyo diin iyo tusaale ahaanba anaga Ilaahay na siiye. Marka gabadhan kaleeto markay imaatay xaggan nolosha qiimeyso, waxaan aaminsanahay gabadha kale inay arkayso dadkan ma waxayna tusayaan runta mise beenta, dadkan waxayna tusayaan qurbaha jooga. Inta ugu badan nolosha qurbaha joogta waa been, xor baa tahay, guri baa lagu siiyey, hadafiya ka dambeeya, shay kastoo lagu siiyo shay qaaliya ku bixinaysa, adiguna rumineysa. Marka ilmahaaga aabaha ka dirtid, ogow inaa wax ka lumisay, laakiin inaad u faa'iidaysay waa inaad taa aaminsan. Gabadhan kaleeto waxay aamintay aniga ninkanaan guursaday, okay, waa shaqaystaa, isagu wuu shaqaystaa, qofkan waa isfahanay, nolosha waa isku soo dooranay, okay, waxaan diyaar u ahay inaan qofkan la noolaado. Aniga waxaan rabaa inaan u noolaado marka ka anama markaan wadankii joogay. Waxaan ka sheekeynayna hadda inaan kulligan hooyo qurux badan na soo dhashay, inaan deegaan qurux badan kusoo kornay, inaan meel maaragtay nala kusoo barbaariyey dhaqan qurux badan. Ma uma malaynay dhaqankii bad iyo diyaaradkaad ku timiba inay kaaga soo hadhay. Dhaqanku waa kii lagugu soo kariya, waad inaad xambaarsan tahay. Hooyadaasi aabaha ula dhaqmaysay, waa inaad adiguna ninkaaga ula dhaqanta. Waxaa la yiraahdaa gabadhu markay yar tahay iyo wiilku markuu yar yahay, labaduba aabahood iyo hooyadood bay eegaan. Gabadhu waxay eegtaa aabaheed markay aragto nin wanaagsan oo naxariis badan yahay, waxay niyiisataa in nin aabaheed oo kale mustaqbalka ay hesho, dhaqanka aabaheed oo kale leh. Wiilkuna sidoo kale hooyadiibu eegaa, wuxuu dhahaa wax niyiista gabar sifaadka hooyadiisi oo kale naxariis badan oo sida aabaheed u tahay, uu aabihiisu yahay oo jilji u naxariis badan inuu helo. Marka maadaama tusaalaha haysanay, marka anaga noloshii ku midowno, waa inaad dee wixii niyadeenu ku jiray halka aan ka rumayna. Gabadhan marka waa gabadha ku mintideysa ninkeeda inay qurbahan ku haysato, inay maaragtay duruufaha kala gudubto, ilmaheeda ku mintideysa qoys qurux badan sameyneysa. Markaan waxaan aaminsanahay haddaan iska deyno dumar ahaan sheekada ah, maaragtay waxbaan haystaa oo 50 lacag baan helaa, kana helaa waa shaqeeya, no, waa inaad dhaqankaaga ku noolaatid. Ninkaaga horta waa inaad u aragtid inuu nin yahay, arrijaalu qawaamuun, ninkaaga waa inaad geysid. Ninkaagu inuu markaa guriga joogto weelka ku xulo, si normal waa ninkaagu inuu ku caawiyo, khayru khalqullah, kama karaamo badan reerkiisa caawinay, u shaqeynay, guriga hawshi la qabinay. Laakiin ninkaaga qawaamadiisa waa inaad u ogashahay. Qawaamadu waa maxay? Ninkaaga waa inaad maaragtay ninimada u ogashahay, wuxuu Ilaahay saaray waa inaad u ogashahay. Hadalkiisa iyo maaragtay kalaamkiisu inuu yahay wax qaadasho leh. Haddaa aadna taa aqbashid, adiguna jagadaada lagu ogolaanaya hooyonimo. Markastaa ninkaaga ixtiraamtid, adna ixtiraamkaaga waa lagu siinaya. Anaga dumaraanahay maxaa la yiree inakayda ku naadin, anaga dhagartan way badan tahay, haddaan ugu talagalno ninka inaan maaragtay hogaanka aan ku qabanayno, gidgidinayno inaan qurxino, ogow reerka waa la qurxin karaa, laakiin haddaa aragta dhinaca kale inuu adeegsatid wad kharibi karta. Anu waxaan aaminsanahay dumarku hadday ku talagasho gabadhu guriga ina haysato, ina haysan karto. Ninku si kastuu adag yahay, gabadhu way jilcin kartaa, wayna bedeli kartaa. Laakiin ninku gabadha ma bedeli karo, way adagta.
sababta dumarku wax la bedeli karo ma. Laakiin gabadhu jiljilaacay naxariista jirka quruxda badan iyo deemada quruxda badan ilaahay siiyey wax badan ay ku bedeli kartaa kuna sahli kartaa sida aaminsanaha. Marka aan horta xaggaas aan kaga baxay dumarka sababta ah taas waa dhaqanka. Laakiin ragga halkan joogana markaan anigu eegay waxaad moodaa raggu waa labay noqdeen, qaarna qaar hogaansan bay noqdeen, qaarna qaar hogaanka diiday noqdeen. Qaarka hogaansan waxaa waaye ninka aqbalay inuu qurbo yimid xaaskiisu ogolaaday maanta hadduu guriga kasoo hormaro noloshay isku fahmeen markuu guriga kaga soo horeeyo maaragtay ayada uusan sugan intuu soo meerto TV-ga isa saarsade ama cashadii sii kariya ama ilmihii hadday jireen ilmo meesha soo kaxeeya iskuulka soo kaxeeya casharada kala sii shaqeeya ee hawshii qayb ka sii qabta kaasuu noqda wuxuu aqbalay in nolosha gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan in laisla jihaatamo nina wuxuu noqday inuu maaragtay inuu halkii Soomaaliya taagnaado rabo maaragtay inuu ninkiisi uun ahaado. Okay, anigu nin baan ahay, shaqaankay maanta dhan baan shaqeynaya, TV-ga uu daawado ilmo uusan u warhayn uu maaragtay ama waqtigaba kusoo dhumiyo san ilmihii soo kaxay lagu oran ama waxaa keen lagu oran ama islaantii caawi ku oran inuu waqtigiisa kusoo dhumiyo markuu shaqada kasoo baxo fadhi ku dir iyo ama meelo kaleeto. Rag badan baa jira guryahooda markay ilmahoodu seexdaan iman aan warba ahayn ilmahoodu maxay cuneen, maxay cabeen, maxay xidhan, maxay ku seexdeen, aan war ahayn. Sababta intaasoo dhan wuxuu ka dhacayaa inuu gurigiisa yimaado xilli hore ilmaha qayradooda iyo hooyada daba ceerceersanaysa. Markay taasoo kale dhacdo hooyooyinka markay xaalada ku sugan tahay ma xamili karto gabadh waqti badan kuma sii jiri karto noloshaas. Dumarkana mid ku darso maaragtay markaan ku leeyahay dhagartoodu way badan tahay, si kastay taasi miskiin u tahay mid kaloo dhagar badan bay jirta oo dhinaca kale wax ka tusinaysa oo gurigaaga ka adin duminaysa biri. Haddii gabadhu aragto heblaayo ninka u fiican ay sabirto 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 aakhirka waxay ku khasban tahay gabadhaas inay ninkaa ka fakato. Maaha inay xun tahay laakiin xaalada waxaa jira qofka biniaadamka uu ku qasban yahay inaa isdhiibtid. Laakiin difaaca lagu jiro Yurub anigu difaaca waxaan arkay fool xun lagu jiro. Dumar waxaan arkay raggooda bahdilaya, rag waxaan arkay dumarkooda maaragtay hoos u dhigaya oo maaragtay gabadhii aanay aqoon luuqada waddanka lagu hadlo, ilmaheeda dhakhtar geyn karin, kaarka waxba kala soo bixi karin. Maaragtay dumar waxaan arkay ninkooda say u tusto saaxiibadeed in ninkeedu guriga uga shaqeeyo wax kasta u qabato markay soo gasho. Xabiibi saaxiibadii heblaayaan waad mishe Axmed noo soo samayn kartaa, waanu soo taagnaa. Kaale inanta yarta kasoo bedel xafaayada iga qaad hawlahan la sheekaysanay, waanu dumar badana arkay baa jira. Maana waxaan kuleeyahay marka noloshu meelaha gaarto waxaad ogaataa inaan nolol qurux badan ka jirin. Haddaan waxaa ilaa raggu qawaam waaye, anigu waxaan aaminsanahay ninkayga marka aniga isaga nahay wax kastaan u dirsan karaa, wax kastaan ka dalban karaa inuu ii sameeyo markaan gurigahay. Laakiin midda keliyaan diidaya waxay tahay aniga ninkayga marki qof ila joogo saaxiibaday ama qof deriskayga qawaamkiisa waan ogolahay. Dabal baan waliba ogolahay inaanan u dilin wax raganimadiisa ay u arkayso naagtu inuu ninkaygu addoon yahay maskaxdeedu iyadu u fakarayso inaanan siin. Inaanan naag u ogolaan ninkaygu inuu shaax u soo sameeyo, nafeefa wax kastoo dhaca uma soo shubaya naag ninkaygu shaax. Sababtoo ah ninkaygu waa mas-uulka guriga, anigu boqor yahay, aniga un buu ii adeega, aniga un buu wax ii sameeya, laakiin kuma khasbana saaxiibada inuu biyo u keeno. Saxabiibti mayka uma ogolaanayo sababta ninkayga aniga marka halkaa joogo waa in loo arkaa nin ixtiraamka. Saaxiibadii markay guriga yimaadaan waa inay arkaan ninkaygu inuu guriga yahay boqorkiisa. Deganay mayka mukula qaybsan xaila qaybsa soo dhigo. Ha adiga waa maqlay taa ka hadasha. Ani waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda inuu raggu dabay. Raggii hore waxbay kala dabiri jireen, ragga hadda qurbaha jooga sabur ma laha. Mas-uuliyadiina waxay ogaadeen haddii guriga ka baxaan iyo haddii kaleba inay gabadhani ishayn karto ama dowlad ha hayso ama iyada ha shaqeyso ha fakhfakhlayso. Laakiin raggii mas-uuliyaddii saarnayd way gabeen, waa loo fududeeyey. Waxa u fududeeyey qurbaha aanu joogno oo garantii loo qaaday ciyaalkooda noloshooda, gurigooda noloshooda, caafimaadkooda garantiyaa loo saaray. Garantiha lagu saare wax kastoo free lagu siiyo xilada consequences. Haduu ninka qalka uu kugu leeyahay wax kasta ho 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 waa wax kaa go'aniya, wax lagu xukumay. Gurigaaga haddii hadda lagu masruufo adiga ka baxdid waa lagu xukumaya, intaa cuntid,
say ubahan ayaksi u egihin da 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 hukuna ku jirsa laka da xooga u soo shaqeysa hukunku ma jirsa cidna kuma hukumeysa ninkina wuxuu ogaaday in meeshan inay tahay meel fudud soo markay gabadhu ku tirada wariya eeg dhageysa guriga ay ka bax buuqa ay ku badisay waa soo daahday shahba ku daahday dhidhidhe He's gonna say, okay, you know what, fine. Ani ma saa ila hadle ha. Ani saas mo bale ila hadlawa. Mi ani ka khalada u arka, qofi guri laga saaro. Bokor baamba arka, bokor baamba ahayba. Ano liba xullan dero, ini hevel hevel amiyad basa ila hadashiba. Waa mba xayaba. Bukane aka adax galo halmar. May ha yagad xgalin daggan, yagad xgalin. Aga u hadashu kudi gaysani wala shay. And marka, wilki uxu arka yaba, ay, ani ma basa ila hadash. Ma adiga ani ga saa ila hadle. Menshu raggi hori di ila hayen. waan wada hadleena ani adiga wada hadlaya sheekadan waa in dhexgaleena waxa ku qanacsantay iyo waxa waa in oreerka odagood meeshu farisan laha oo gabadhii la qancin laha gabadhan ilaa meel bay ka cabaneysa waxba ka cabaneysa gabadhana adiga hadda dhahaysi way fududahay way fududahay way fudud adduunka inaga kala wadna naxariisteena kala wadna naxariisa ciyaalku korina naxariisa aabe ku hayna naxariisan hooyo ku hayna ilmaheena kan ugu xunoona dhiba waan u duceyna anaga dhan naxariis cotaana إلهي ما نحريص نقدر دقي رجنا عدد كي قوامون على النساء أوكي وافهم مودة ورحمة الوضع هذانا رحمة إيه مودة لا وضع بس لسه لكن جبر مصاري والله وحن أركي قبله أوينا يا هدي ليق أوي كرام وأوي لهاي قبله وح أركي سا إن هالك سكر أو عبنا يا أوده هاي ساسا إلما إيجالي ساسانين إيجالي ساسا كان إيجالي أباي قبله يا دعوي أبايو سمعت ماي دكان هاي ماي هاي صدح كيل رالها أنا مك صدح كيل أذا هي صدح كيل أنا جبر مسكينة هل هي اللي بوحن ولا نهاي لكن قبلها أنا وحي كعبنا يان من رجع يا كسم يي بيني ناس كشيء أنا وانا مكر قبلها هاي جو وارنا وابرنا وافر وركال أنا جا إيركا دي لقى صدر كالي إيش الصبو وكويلة يا وخذنا يا رالجا odageega du halka ay faristo ku dhaw xabiib igara lahaw oo reerka aan dhaqano sheeydaan hadii taayadi dhamaanin hadii dalqadi aanan dhameyn hadii tii allah ay finish ay noqonin wayele aan wayele maxaa wayele haduu naag ila aroso oo isa sabto hata oo halka ay faristo xabiib ku bariya reerkeena dhaqaneena maxaa maharta maxaa cunaysa maxaa fatiishaysa wayele waxna ganna xariis badan oo tuugsiga iyo raali galiska waa bujaalnahayba laakiin nin loo fududeeyo masuuliyadii oo lagu dhahay hadaa guri ka baxdid ee lacag yar baa laga soo jaraya hadaa cadeysid ina guri kura bixisid ina gaari bixisid ina halkan bixisid lacag yar baa laga jaraya hadaa cadeyn weydid lacag badan baa laga jaraya obviously waa lagu qishay qisha lagu sameeyay imtixaankii aa geli lahayd lagu qishay dumar badan oo dhiban ayaa jiro waxana dhibay ragan qurbaha jooga ee aabayaasheen ay dhaleen adeeradeen ay dhaleen weeyeen wixii ka dameeyay odayaasheenii hore wixii hadda ka dameeyay waliba waxan qurbaha ma aragtay yimi iyaga xoogaa yar waaweyn kuwa isla soo tahriibaaba ugu daranba gabar wiil la soo tahriibtay oo ku tiri wuu ii dhibay naftu igu dhibay naftu ii keenay baa arkaysaa gabdhaheena qalbigoodu waa xab xab waa jileey wiilkaasi dhinacu u jeediyo unbay u jeensadaan hirif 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 waa qaadaneena shaqadeena ma anaga we accepted wiilkaana qabo dhinacu noo jeediyo waan qaadaneena hadduuna wanaajiyo waa wanaajineena maalinta uu ka soo daaho meel yar waa nii waa soo daahday waxaas waa xiise iyo jacayl ma telefoonkan ku soo wacay igama qabanin waxaas waa xiisa iyo jacayl luuqad gooniyaynu naqaanaa aynu raggu kula hadalno laakiin ragga qaarkood ma fahmaan luuqadaha nin nin dhaafe unbaa luuqadaha fahanta qaarkood waxay kuleeyihiin gabadhuga igu qaylisaa bay kuleeyihiin waa luuqad gooniyo dumarku ku hadlaan luuqadaas yaa yaqaana ragga ninkee yaqaana maxaad tabanaysaa maxaan kugu sameeyey buuqa maxaa keenay ay u hadlaan ragga luuqadaa yaqaana ka kale wuxu dhahaa maana ay u qaylinaysaa maana ay u qay moogtahay saaxiibkay oo iag fadhiya ayaan foonka kaa qabtay
moogtay dumarka een xasan iyo liibaan iyo xuseen xaasaskiisu ma soo wacan adiga waaba isoo waceysa nafta igu dhibtay buu leeyahay yaa ku soo wacay ilmahaaga qof ayaa ku soo wacay ummaddana ka soo tagtay hadduu guri loo dumiyo hadduu xaggan ka qarxiyo hadduu yaa la wacaya maadeerka baan wacnaa mintakan ku agfadhi obviously I'm gonna call you well as am I gonna call it's your kids if your kids need something obviously I'm gonna call you and yaa wacaa maqaaxida fadhiida ninka joog ma wacaa no I'll call you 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 ilmahan adaa ku hayaa waa magacaaga waa abtirsigaaga waa you it's you hadduu ka taga xataa is his kids adaa ku soo wacaa haddaa ifurtid adiga ilmahaaga maaha usaga iska leh ani waa soo waday usaga igu shubtay waa magiciisa waa qabiilkiisa waa abtirsigiisa usaga iska leh waa niman raga waa magiciisa what aniga waa kale aniga ba gaalka xataa baasaboorka uguma qoro oo aabahooda loogu qoraa is his kids haddaa maanta aniga ninku fura xataa gabdha nacasa noqonin ka daba wactan war ciyaalkaaga kuu baahan ciyaalkaaga uu imaw ciyaalkaaga masruuf cunugaagu wuu idhiba hoola hadal ku qaylo ku dheh ha kaga daba harin because of ciyaalku kaaga tegi ku sii wad ciyaalkaaga wuxuu baahan yahay Nike Air ciyaalkaaga wuxuu baahan yahay PlayStation ciyaalkaaga la hadal sanka ka gali what's your problem lacagtaaba ku baaqanaysa hadduu nus shopping ciyaalkuugu sameeyo waxaa kala meel ku dhigmaya isku filan ana isku filan waa isku filan taa ma jirto nafta ka dhacaysa we all know single mother way wadana ilmuhu janoy janoy hablaha isku filan maaha wallahi maaha een saadada wuxuu sheegaysid xaqiiqda ma ka sheegaysid janno dumar saaxatay dumarka ku kor saaxatay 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 masaakiintan way dibayn bal degane maxaa tiri no anigu markaan ninkayga iyo ilmaha ka hadlayo markaan anigu ninkayga anigu ma oranayo ilmihiisa waa ilmahayaga dumarka kuma kor saaxan degane ma sheekada aniga inaga saara waxaan kharibay waxay tahay dumarka ka hadlayo subu anu ka ragan ka hadlay anu dumarka maskaxa u galnay dumar waxaa jira ilmahooda dhahaa ma tusay yani it's not nice traasi inanta leeyraado shakada ma dhageysanayn aad ma leeyahay inanta leeyraado isku filan inanta leeyraado isku filan waa inan nolosheeda maareysatay deenanta aabaha hadduu ka tago oo iska baxa aabihi deenanta guri mu ku xirnaanayso nolosh kama dhacsanaanayso waa inuu isku filnaato isku filnaashayna gaarto hool ay qabsato ubadkeeda ay maareysato ha nolosheeda inay maareysato isku filan eray xun maaha qasaman billah isku filan waxaan aniga u arkaa hooyo wanaagsan oo tashato waa tartan weeyaan waayo hadii qofkan waxba la qabeyn maxay sameynaysaa baraf kibaa waxaad arkaysaa aniga wadankan aan deganahay ilaahan ku dhaartay subax markaan la kaco oo barafka zaaidka markuu jiro waliba waa marka ugu dareenyahay oo kale ayaa waxaad arkaysaa islaan ilma riixayso laba kale gacanta ku jiidayso iyada dhan kala wareegsan hadda saas oo weegtid waa dareemaysaa inayba kala wareegsan tahay ba nolosha jihada xataa ka wareegsan tahay maxaa keena waxa weyaan waa keligeed halkaas weyaan meeshaan wax rabnayna wax ka eegno halkaasaan wax rabnayna aan waxaan ka hadlayaa waxay tahay mataqaanaa horta sheekada intaad adigu leedahay ninkii ilmihiisa isaguna leeyahay ilmaheeda waxba ma hagaagayaan horta ilmuhu markay imaato ilmuhu waa mas-uuliyad maxaad u baahan tihiin markaas anigu waxaan ka hadlaya anigu baahnaashiyahan ka hadlayaa waxay tahay anigu malihi gabdhuhu ragga u bahdilnaada laakiin waxaan leeyahay gabadh kasta ninka markaad guursanaysid waa inaad maaragta hadalkaagu cad yahay waa inaad ogtahay maaragtiyadu hadda waxay anigu hadalka saanu iraada waxa u fahantay walaala inaad maaragtay ragga u bahalkayna maaragta aan leeyahy gabdhaha isu bahdila raggiina maya anigu taa malihi an waxaan leeyahay gabadh kasta markaad ninka guursanaysid waa inaad sida hooyada ay u dhaqmi jirto kale taasaan doonaya inaan u dhaqmo horta halkan ma taalo hooyadii u dhaqmayey halkan way ka duwan tahay sida hooyadii u dhaqmaysa laakiin waxaa raba dhaqankayga anigoo wata dhaqankana wixii iga anfacaya inaan ka qaato qofkii aan dooranayeyna aan u sheego saan raba inaan u noolaado ma fahmaysaa halkan maxaa yaala hadaba halkanaan rabnaa anaga waxa yaalaan kuu sheegay halkan dhibaataa taala hooyadii aabe daalan baa yaala maxaa laga rabaa ninkan markaas aabihii hooye daalan baa yaala xataa hooyadu hadduu ninku nin fiican yahay uu shaqeeyo uu kafeyn kara reerkiisa hooyadii gaalaa aragtay damaano walba balan iyo balaayaa ku daba taala waraqaqba ku cayirsanaysa la oranmay ninkeeda u shaqeeya ma fahmaysaa
كون أريموت باكو وحرير وكالاتو وامير دوني دوني مشغول بدن بانمت ما هميش هو يدي جوك تعب هاي مركو بيلكو أوكي أنتو بريسك شرح هذا دير أهجنين هو يدا سي أوراق مجرتي وحي هاد إسلام لقبو قولو جيدي جوكتو وناكسن وما دا كفكرتو أين حاج جيد أضيعدو نولوش يدا وضوتو السلام عليكم وعليكم السلام هكا سيتاس أين هذا دقن يجنو يهدو يعني دوني حضارة ان شوغا دوني ذا حضارة ذا اجوكتين وحرب اينا لبادي بينا يسكو قاتار هذا مركز لقن كم حاكر دوني ذا حضارة ذا بينا هايستارة لقن كم حاكر دوني ذا حضارة ذا اجوكتين اي هور مرتي اي دوني ذا هوي ذا اي كجرتي ويكال دوين سماه يعني قرني وقتي هوي ذا ابهي سكور سنين اي وقتي عنو هاد ننقور سنين لبي كليهين هايه وحالكن نوحالك مركز قربي بسامين كويش قول كي سومالي ده قربي بسامين كويش ولا وحوغي يلان يكو شيئا ولا السامين تا مركز ادو ودن كو قورسني سي هورت كو ددك سومالي دين انتو قبضان اي يربا اسكو قبط الشرعي ودن كي يكون نوليهين انت كالاتو شرعي السلام قال اسكو قبا قال انا حنكون رانا معركتي صاحبان هورت كو خلط كاقلي نواتاس صاحبتين ما لقول نوليهاي دورد العقا لقعونايا قرقاق حارانا سو قلسي كو حاران تاس غورغا يعني بربرس لا شك دتك مخا غوريا بربريا نو يدينيسا تتنا بربرسي حاران تن ليس كلو قريو سي واخ لو هلا لعق لو هلا الهي و كو حسابين كوما ورا الهي قالك كخرابي سو بينو شيك انستي اداد اورنيس اسلام نيمو ودنك اسكوما غورسين لكن وين اترا كو بلدد ودا نول بان هو اسلام نيمو كو ودا نول قال غورك اسلام كو نو ودا دين marka laba qof isqab amal ba hisab santihin moqtaha لكن هبل غرب ودغي انا غرب ادغي انا لسه سو دومن علم على دليا واخ سكون يا ما دمر كهوري دمر انا حق ودك بحق كو سو كوب وحي تهي دمر كهوري دمر كهوري مكي رق هضلايان رق واحترام جيران وحا دمر يا رق كلا دمبيو وناق الشرف كو ودنول دينته اي كلا حديسي دقنك اي سومالي نمدي يا ديمها اي كلا حدين رونتو اسكو شيغنا بين يو قرب صلاح يو aniga qof god ila galay samalaha aan aniga ba godkayga galay iyo mal qiyaamaha ama amaanantan geeriyoodo aan dumarka maanta jiro waxa weeyaan badankooda waxay rabaan waa wax kale weeyaan adiga sa hada sheegayst waxa leedahay meeshina meeshi ma aha guurkina guurki ma aha waxa dumarka hada jiro waxa isticmaalaya erayga meeshi meeshi ma aha guurkina guurki ma aha ممكن أسيجنا وحو استعمالها أسيجنا وحو استعمالها وبيس وكاريكتي مورن يوح بيس كاريكتي يو إنان للاحن تمو يو إنان كباها للاقشتو إنان تنوحي تاغن تاي ماشي ماشي ماها ماشي هو يدي كلاق ميسي ماشي ماها قور بيجوكتا مراكن بيجوكتا كندي جوكتا وحي جوكتا يورب بيجوكتا وحي لادها إنان تي ماشي ماشي ماها لقن كنت لقن كن ماها guurkin guurki ma aha anigana hooyaday uma ekaan karo ee gabadhii leedahay waa marka kowaad weeyaan wiilkan asiga wuxuu leeyahay inay hay aniga waan kula murmaya dhibaatan ku geysanaya waan ku hadimeynaya waan ku buuqan ku furaya iyadu ka waalaya un iyada shakhsiyinkeedu un buu waalaya inanka dawlad uma tagayo dawlad iyo waxba uma tagay gabadhii buu waalaya oo ku furfuraya gabadhii waxay arkaysaa aan erayga ahay adiga awood baa leedahay